سيد علي محمد الروبلي هو انا ينقص سوري هو قدامي هو انا الغبوتشو هو شكله يا هو ما هو كيما لا سيد علي السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبركاته استاذ غالي سيد علي محمد الروبلي هذا باكو سلام من سوري وين دمانتين سوري وين سوري وين بيقول لك ترى سوى هذا الكلام عبد الوهاب سودو صاحب هذه عبد السلام يا عبد الوهاب قلبي يا ابو سلام صاحب غالي نور الشيدا هو هو نور الشيدا هو وي ابوان جراد برو وحاس وابو سلامي صاحب قال عادي ادبو ابو سلامي سودو هذا لما تين سودو هذا سي يا قال انا سمسم بقى سلام زين سمسم ولا عادي ادبو ابو سلامي عادي ادبو ابو سلامي لما تين يركو اسكو بوبن ويد سلام يا سودو هذا مركز شيل حاج جابتي سودو انا احسبي دوانك حيف عشقوها نورو انا حسبي دلانكا ابان والله تشاما والسودة وادة سودة وادة عنده ويتولي وحوية وينو كلا مشغول سنة اسمين وراي سنة ميكا ستان ورسكو كاسة قرين وانو هالكا اسكد دي اولي نيو السوقة غبو زي كده عايسي السوقة غبو سودة وادة دماتين براقل فيقن صاحب مشي الدين هذه أدبا كو سلامي هذه أدبا كو سلامي دمانتي ويد سلامي يا وحوية قف إيه الله بقى إيه هبل هو ذا هو ذا شيء كرم أي مقعود لكن دمانتو ذا صاحبتي ذا غالي قالك أيقام وغطا أبو صديق محمد شير سودو هذا دمانتي ما دلاي سودو هذا عاوة باغ بادرية باغ بادرية عاوة باغ بادرية عاوة وحيلتشو قاس صاحبتي ذي رجلنا صاحب ذا النهاية وحوية نيكا عبد الحكيم بالا إذا نيكا روبلا لإذا صاحبك يا أحمد لما أنتو ذلك بيرك يكون هي نحاوة ذلك باغا لوك العربة نحاوة كبيرين نعمركا سودو هذا دلنا نعمركا دماتين بلا نقلقي بغادة تاني وانا واي سودو صاحب مرنا بادي مصلحة سودو هذا دماتين ويدو وضع السلام يا إيه قال سمحوا ربع واحد قلت الله ربع يا حمالة مقشية ربع واحد قلت الله حجي تبين أي دقيقة نور دال عاي الله يوارتا سورة حنو لشيدا هو عيسك نولي سورة حنو لشيدا هو حيد مسير الفران وشيدا هو أول لك نسيب البلد سلام عليكم دمانا سحابتا فرينيسكا عين قاليقا آبان الاسلامينا سوده ماذا سحيب كي قرات كي قرات بوانكا بوانكا سحابتي سوده سلام قاري الاسلامينا سمسم ولا الولا يرقا بدي يرقين أبوان قرات سلام سري هذه عبد غني صاحب هذه أباكو سلام بي أشتر فكرك أغاتو سمسم أنا أنا يرقى دوماني وقلت لك دومشي دين تيري لها دوماني صوفر يسو سموذي عبد الرشيد دكتور كصاحب هذه أدبك والسلام يا عاو باغ باندري يا نيو يا رقم واحد دبر قبله ورته هسا ما هو رقم تاع هاي رقم ورته هاي الله صوبته لا تنسى قلب الله مريه ولي محمد يدي توك دره توك دره هاي كنت الله حيدي تنيا عيلي تبينا يديك الله والله سيدي حيد معاه توك دير برنا قال دي ويني دي رجع الله سو قبطه حتي تولي هي بيقول ورا قلم فيغن صاحب والله سو قمر ايام كولي بس دك لو سو قبطان برتو
ilaa marba waxa weeye adduunku meel buu marayaa imi kuwa la soo qabtaa soo moogid marka waa soo qabanaya hadii Alla ka dhigo rago waa soo qabanaya ma garad laakiin caawalkan aanu iyo saaxiibaday waxaan ka dirnaa baaq waxaan u direynaa dhamaan shacabka reer Soomaaliland annagu musharaxiinta iyo madaxda sharaxan waxa weeyaan caawa halkan kala hadlimayno laakiin shacabka Soomaaliland shacab weynaha reer Soomaaliland baan halkan baaq uga direynaa oo aanu leenahay waxa weeyaan shacabku iyaga waxa ugu muhiimsan ee shacabku ay u baahan yihiin waa nabad nabadoodana iyaga ilaashan kara waxa weeye dadku wax way taageeri karaan qofku wuu taageeri karaa qof oo dadku taageerada inuu qofku wax taageero iyo ma garanaysaa naftiisa waa wuxuu qofku doono u codayn karaa qof waliba waxa weeye dareen uu ku qancaa buu leeyahay siyaasigii uu fahmo ee dareenkiisa qarcin kara uma ma garanaysaa waxyaabo uu niyadda ku hayo ka hadli kara buu u codaynayaa taas waa sax waa dimuqraadi ma fahantay laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa wixii shacabka dani ugu jirto wixii dani ugu jirta shacabka waa nabadgelyadooda waxaan leenahay maanta ololi waa soo dhammaaday waxay la tahay haddii caadi fadeed cid qaadaysay haddii facebookyada iyo baraha bulshada la iska cambaarinayay haddii la ismaagayay haddii ma garanaysaay waxaasoo dhammi way soo dhammaadeen waxaa hadhay waxa weeyaan in warqada halkaa lagu ridayo qof waliba iyadoo aan la tutubayn xor u yahay maanta cid uu codayn lahaa iyadoo qof waliba xor u yahay maalinta iyo codkiisa cid ugu ridi lahaa waxaanu idinkula dardaarmaynaa annagu idin odhanmayna cidda iyo cidda u codaya xisbiyadu waa siman yihiin dimuqraadiyad weye waddanku qof waliba waa xor qofna annagu kula dardaarmayno hebel u codee laakiin waxaanu kula dardaarmaynaa waxay tahay inuu nabadgelyada qof waliba gaar uga shaqeeyo way khusaysaa qof kasta nabadgelyadu waxa weeyaan inuu ka shaqeeyo xaq baa loogu leeyahay waxa weeye askarta qurihi waxba ma qabato dowladda qurayo xukuumadda waxba ma qaban karto haddaan shacabku nabadda ilaalin waxa weeye horta marka koowaad waxaad kula dardaarmaynaa shacabka Soomaaliland ee waddankii jooga maanta qurbaha shacabka Soomaaliland lamaan u kala qaadaynaa waxaan leenahay shacabka halkan qurbaha saameyntooda ugu badan weyn iyagu facebookyada iska maagaan waa ay ma garanaysaa marba nin soo dhigaan marba mid la maago saameyntooda ugu badan iyaga waa intaa waa iyagii baa toodiba la wareersan marmarba hadee haa marmarka ay soo haleelaan ee istiraahadan iyagu qadiyad ka hadlana wuxuun bay noqotay itaalkooda iyagu inay facebookyada iska maagaan marka waxaan leenahay horta shacab weynaha meel kastoo ay joogaan kuwa baraha facebooka waxa weeyaan isku maagaya ee caadifada iyo xisbiga iska horkeenka ka hadlaya kuwa waxaan leenahay niyo haade waxa la afxumo nabadna way kaa kaxaysaa colaadna waxba kaagama qabatay idinku iska daaya baan leena dan idinkuma jirto inaad laba nin oo gudboon oo laba musharaxa aada midna maagtaan midna caramaantaan weliba siday siyaasaddu tahay siyaasaddu waxa weeyaan siyaasaddu waa xaaraan waxa weeye qofka maanta waad ammaani kartaa berina waad caayi kartaa maadaama ay sidaa tahay oo aanay wax sal iyo raatoona lahayn aanay lahayn siyaasaddu waxaan maqlay siyaasaddu mid baa yidhiaan war siyaasadda xalay bay guddi maadaama ay siyaasaddu guddo waxaan leenahay marba xisbigaa joogtaan ee markaa ku nagtihiin ha maanina ka kalena ha caayina abnintaas jawaab bay deg deg u tahay oo xanaaqdibe waa tuma qalbi luula ayaan mawlid walaashi maxay tiri maan digi jawaabay kata riwaayadii maad naga diisay walaal riwaayadihii waa soo wada haddii lahayd mo laakiin caawa horta riwaayadii kama hadlayn laakiin waxaan ka hadlayay sidii shacabka Soomaaliland iyagoo nabad qaba doorashadooda ugu dhammaan lahayd baan kula dardaarmayaa waayo waxa weeyaan waxa iga saaran mas-uuliyad baa iga saaran waayo maadaama aan nin Soomaaliland dirahay qof reer Soomaaliland aanahay inaan shacabkayga qalbigayga gaar ka hayo maaha oo keliyaato inaad gaar ka hayso inaad gaarka qori meel isla taagto maaha afkaaga aad gaar ku qaban kartaa oo aad ma garanaysaa wixii xun bulshada ugu sheegi kartaa xumaanta waxaad kaga reebi kartaa waxa weeyaan af soomaali baad kaga reebi kartaa qof kasta waad ku qancin kartaa af soomaali oo wixii xun waad ku tusi kartaa marka anagu waxaan leenahay sida uu mas-uuliyaddu uga saaran tahay askarta iyo ciidanka Soomaaliland inay nabadgelyada ilaaliyaan ayaa qof kasta oo muwaadina ay mas-uuliyad uga saaranta marka waxaad kula dardaarmaynaa maanta horta Soomaaliland kii soo baxaaba saddexda musharax waa madaxweynihii haddaad maanta caayi tirtay iyo haddaad ammaani tirtay iyo waxaas way iska hadhayaan hadda waxaad odhanaysaan waa madaxweynahay midun baa been noqonaya haa kaasuun baa dhowtale madaxweyne idiin noqonaya uma caaya uma ammaana laakiin waxaanu leenahay iminka iskaba soo dhammaatay cay iyo aflagaado iyo muran iyo buuq iyo in ma garanaysa waxaa soo dhan iska soo dhammaade
وحن بعد ما أنت إمرأة سهل كي قدم بيسيو عه إنه قف ولا بقى سقى حرة قف كي ودون يوم قد يسقى بوق إيه قيلة إيه فت قللو إيه عيب إيه عي كل تون عدو جيسن مركز سرد كل دردار منا واحد اللي ناعي مركز دور الشدو أي دعدو مركز دور الشدو أي دعدو نتيجة الصباح ده حس بقعدو قد يسحتها دو هرو هدو كوغنا وهدي اللي يراه دو حبال غشو بيمسدن ومن مدح دي أول بعد هرور دي سي أي رواية ذكا لك ينتو ولا نوان كوي عدي يمع فاق لدي كي صوب حيبا إيه ملحوينة وهدو والله حلاق مفهن حسين إبراهيم صاحب آد بانكو سلامية آدي آد بانكو سلامية صاحب وهل كي سوراني مد بو مد بان صوب حيبا أسنو حويد تقي يا محتويدة ها ورنس سدي مد بان صوب حيبا كاسين مد حتويدو تقي وحويا خاصة بحمد حتويد وتجي يا وامد حويني حسن عليكم السلام سجينا معمولا يا سجينا معمولا يا سجينا قوة ضمبينا نا سجينا هدو كفانا نا سجينا هو جان سمينا سجينا أمريكي سيا قوانين تي سقاضنا نا سجينا إن شاء الله بدم الله كريم وحويا هل كنا مات تجنا ملك سي ونكسين الجارسين دونا وحويا سوماليلان ما نبى ما نتكلم بيسا ويكسي في عنا نسا دور شو دور شو تكلم بيسا وهو مر بيسي جاريسا ما أنت وامشي وجو ونكسينيد بمريسا I'm going to go to the house. يا سيستم أسبوع الدولة نمو يا ندم بس وكر ليه ور ليه وراجع يهور مركز صعب أنا عضو يدك كحمان إنه لقوق العواين خير كيا لقوق العواين واحد إيش جيا نبت قليه ده واحد عن عاو وباق يوحيته يدو أهو حكومي مسن قف كاستدريم كرونا نبت قليه ده وحويا وناج قيم وحويا المنطقة وهذا ركتانو ولا لهن وادركته ولا ليه إنه وقوة إيمان بقيسن وحبق يجو أنجيسن واتا ما تدري دمانيس أرورتي واتا الله ينجي واتا اللي استليو وحوي يا المرك ما أنت أرورتي ينبض أرورتي يا حوين وينها سومالي لأن أي أمان ينبض كردان هدي ما أنت نندنا يسنايا نندنا يستاء ويسوق كرسي دونية هدي أودي سجع أودي lawyer ah dad doorashadii dhacday waan ku qancweynay oo halka propaganda iyo isqabsi laga sameeyo waxa idin sheegaya in aanay waxba galabsan waxba in aanay galabsan shacab weynaha maalin walba dhimanaya Soomaaliyeed oo ay amaan darro ay heerka gaarsiisay amaan darradu iyo nabad galiye laantu ma aha wax lagu degdego wax laga duceysto ka duceysta qof walba oo ogow nabad galiyadu qiimaha ay qaayahay leedahay inaad iska hurdo inaad iska garanaysay aan wax absii kugu jirin inaad baqayn inaad xurriyad xalaal isaga nooshay inaad waxa doonto ku hadli karto oo xurriyad tahay oo cid aad doonto aad maag karto inaad dabal galiyo ku saaxato in ubadkaagu iskuula ku dhigtaan ma fahan nabad galiyo qiimaha ilaahay ah la dareemo nabadana halka wada shaqeeyo qof kasta nabad galiyo xilba ka saaran waxa wala iska tagaya xisbeebal iyo xisbeebal iyo waxa wala iska tagaya hadii ay maanta xumaato anigu waxa la yaabo wax walba markay sidoodii ka tageen way ka sii darayaan wax walba way ka sii daraan wax walba meel ay ku wanaagsan ba jirta waxa jirta maanta nimankii uqaasha ahaa ee sulaadinta ahaa ee ka shaqeyn jiray nabadeynta iyo miyiga iyo reeraha miyiga heshiisan jiray wixii isqabtay deegaamada madaxtooyada tubayn madaxtooyada ka shaqeeyaan ba inay meeshoodii ka yimaadeen oo meel aanay dib mooyaanay dheef soo kordhinayna yimaadeen wad garanaysa waxay la soo taagan yihiin oo maalin kasta ay wax weeyaan shacabka ku guubaabinayaan hadeen la heer hebel heer hebel ma looma baahna madaxtooyada madaxtooyada qofkii soo galaawo inuu qof qaran yahay waa inuu qof ma garanaysa ay qaranimada iyo dad isku wadaaga iyo ma garanaysa weyn qolqolo uu kaga yimaada miyiga iyo baadiyaha laga yimaado wixii magaalada soo gala inay qabyaaladu waxay tahay ogaadaan ba fiican waxa kali wax loo baranaya cilmiga loo baranaya muxuu yahay wa inuu qofku noqdo qof nolosha fahmay nolosha nolosha waxa weeye waxbarashada waa nolol marka aad barato waa nolol jahilnimadii yar yar helnimadii
isagoo inoo sii wadi doono insha allahu abwaanku fariinta qiimaha iyo kadee qaaliga ah dhaxal maxay galka aynu la wadaagayno bulshada. Waxaan rabaa inaan halka ka salaamo dhammaan inta muuqayay magacayga taqaana. Waxaan axmed liban ciise, axmed liban ciise saaxiibtay, caawa la joogo anigoo caawa aan wada joogno abwaanka. Halkaa waxaa iga muuqda garaad daawud cashuur warsame. Garaad daawud cashuur warsame, salaam qaali iyo waan si gaar ah ugu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa akhyaar kaloo halkan iga salaamaysay, aanan magacyadooda soo koobi karin. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waa salaamantihiin. Waxaan kusoo dhoweynayaa mar labaad abwaanku inoo sii wado fariintiisa qaaliga. Abwaan, farowgal. Waad mahadsantay saaxib axmed, saaxib aad iyo aad baad umahadsantay. Inta axmed garanaysa iyo inta roobla garanaysa, inta cabdiraxiin garanaysa iyo inta aniga garanaysay, waxa weeyaan dhammaantiin wada salaamayna, qalbigaada ka salaamaynaa. Sida runtii waxa weeyaan asxaab badan oo ixtiraam wanaagsan naga dhexeeyo, anu saaxiibo aada u qaaliya nahay, uunbaa halkan badankoodu iigu jira. Way jiraan dee adigu ma garanaysaa shakhsiyaad aan wejigooda toos u garanayn, laakiin inta kale oo dhan waxaan hubaa inay yihiin asxaabtaydi qaaliga ahayd, taageerayaashaydii muddo badan ila soo halgamay, ilaa berigii aan ma garanaysa ay riwaayadaha dhigi jiray, ilaa iyo iminku aanan muddo riwaayada dhigin. Intaaba waxa weeyaan barnaamijyadii riwaayadahayga mar walba igu dhiiri gelinaya, garab taagnaa mar walbana. Waxa weeyaan iyagu ka dambeeya dhiirigelin fara badanna igu siiya, sidii aan anigu markaa nolosha halkii aan marayay uma magaranaysa ee bulshada intii taqaanay in ka badan inaan isbarano umaan horugu sii socdo. Aad iyo aad baan mar walba idinka mahad celinayaa. Waan ku faraxsanahay mar walba inaan magaranaysaay inaan maskaxda iyo rayadiina idinla qaybsado. Marka caawa ni horta muddo maan soo galin lifeka, wuxuunbaa iigu muhiim noqday caawa oo aan usoo galay wuxuu yahay inaan shacabka, maadaama ololihii soo dhammaaday doorashadii tahay, markii aan arkay kuwa dee imaamad baaqatay, cirro baaqatay baan odhan karaa, ee kuwa uqaal isku sheegaya sulaatay oo leh haddii uu hebelheli waayo waa lagu kala guuray, oo haddii lagu kala guuro adi waxa gadaadi soo taariif dee adoo cirro leh. Qalbi luula ayaan mawlida walaalqaali, waan ku salaamay cabdulaahi khaliif maxamuud mataankaygiiba halkaa ka arkaa. Cabdi saaxib qaali aad iyo aad baan kuu salaamay. Ninka cabdulaahi khaliif maxamuud waa saaxiibkayga qaaliga. Muddadii aan jarmalka ku sugnaana wuxuu ahaa shaqsigii koowaad ee intii ugu badnayd aan wada joognay, ma waqtiga wada qaadanay. Gudoomiyaha Lindenberg, Lindenberg ninka laakaa gudoomiyey Lindow dhammaagu siiyey. Marka waxa weeyaan coradaa baaqatay, imaamada lagu oday, caqliga aan saliimka ahayn. Waxaan leeyahay warniyow rag waaweyn baad tihiin, waxaana kula hadlaysaan shacabka dhalinyarta, iminka nabad waqtigii nabadda dhalatay, dhalinyarta wax baranaysa, dhalinyarada aan colaada iyo dhibaatada ay leedahay iyo qaxa iyo balanbalka arag. Waxaa dhaga ugu ridaysaan ilaydin hadduu hebel soo bixi waayo waa ayaan daro. Nimo waaweyn baa tihiina, waxaa soo kale inaad midyaha la imanina, oo markaanu aragno wallaahi hablaha tulah la yaabnaayo waxaa midyaha la imanina. Kuwan xisbiyadooda ay ku jiraan, kuwan ay xisbiyadooda ku jiraan ee ku taageersan, ee waxaa ku watee odhanaya xisbigayga soo gal, iyaguna waxaan leeyahay saddexda musharax, waxaan leeyahay saddexda musharaxna waalkaa baaqwan iyagana u diraya. War qofkii af xumo midyaha la imanaya xisbigaaga waxba u tari maayo, wuxuu ka biyo mooye waxba u tari maayo. Haddana diqoomkii akhru sibinka ahayn oo dadka walwaalan xisbiyada u kala dheereynayn boor kacayda badan, sheekadii ayaantina way tuule. Waxaan arkay dee sooraan ismaaciil isugu leeyay warwaadka iyo leeyahayn ninkan maxaa lagu soo iibsaday markaasu yidhi waa ninka ugu cayda badan la koonka qaaday. Waa runtiis inay markaa tahay akhru sibaan qarnigii akhru sibaanka halkaasay ka cadda oo ninka ugu cayda badan leh loo kala dheereynaya xisbiyadu kala qaadanaya. Marka mar labaad baan ubaaq u dareynaa, iyadoo majajalaystayaashaaba ay ahayd uun maskaxdoodu inay ma garanaysay intaan iminka faahfaahinayo uun iyaguba ka hadliyey, oo ay lahaayeen qofkaasi ma qof wanaagsan buu xisbigu u arkaa, ma qof wanaagsan buu guddoomiye u arkaa, ma qof bulshada wax kusoo kordhin karaa loo arkaa, ma qof taageero lagu heli karaa loo arkaa. Qof kale haddii hebel hadduu xisbigu soo bixi waayo, xisbi hebel hadduu soo bixi waayo, walaahi Somaliland lagu kala guuriyey. War Somaliland wax kale kuma faanto, waa ammaan bay ku faantaa. Ma fahan iminka
anagu jarmalka aanu joognaa iminka waanu ka nimi marka aanu nidhaahno marka aanu iminka nidhaahno de wataas halkaas ay noogu xidhan tahay wataas halkaas ay noogu xidhan tahay iyo qalbiga iyo qalbiga anana xaqiiqo noogu xidhan tahay qalbigaad ka sii taay marka aanu nidhaahno Soomaaliland baan ku nimi waxa la leeyahay Soomaaliland de waa amaan waa loo garanayaa inay amaan tahay ma fahan de amaanimadeeda qura ay ku faanto ha ka ciideynina amaanimada ay ku faanto ha ka ciideynina وقف جارة شخص جارة وأنا رحت نملة دور إنسان سوملان أردن إيه أمان كذي أنا بتقولي ذي ذي إيو أنت أي سوتش في شرتان كذا كوبا بيننا كلي وح هل كان يلتش شجر نمن بدنا أنا صاحب أنا يعني كموضوع أي كوبات وح وها يعني والله لايف كوس سفر يستي تردارم كائنات دو كل تردارم دور شدة كذبنا إن شاء الله ما لدو يتولى فيسبوك وح نصور دقي فيسبوك أسوأ صباح يا asaafar badan baa waxay tiri aan xisbiga wadani xisbiga kulmiye xisbiga aan ucd way soo qoriyeen ma fahantay laakiin aniga muhiimadeedu taamay ahayn xisbiga aan ka hadlayna mid gaar ah ma ahayn laakiin ka madaxtooyada tagi doona ee madaxweynaha soo bixi doona wuxuu doonaa ahaado kaas aanu ka hadlay wuuna soo baxay ogaan doonta mid nin Abwaan aanu saaxiibno sidii maxamed jiir leedaaba wuxuu yiri garaad waan garanayaa buu hadhow buu doonayaa inuu ka soo baxay dadka kaas aan taageersanay waa runtii wuu garanayaa ina halka noo nabsiinay soo caadi aad dinno lagu noqday laakiin qadiyada ka tigmiinay ha maxay tiri waxa sharciyada in la noqonaya sharciyada Soomaaliland rikin yahay bay ka wada dadalashaa warorta iyo Soomaaliland waxa weeyaan wax sharci loo la boqo ka weyne waxa uu koori wuxuu yiri barbar wax kool ugu qaada ka weyne wax sharci iyo waxa looga boqo Soomaaliland ka weyn ma garata manaanu qarin imi kana qarin mayno ilaahayna ma baqarin ba qofkii waxa weeyaan meeshu ka yimi ma qarin karo anagu Soomaaliland nimadeeda ma qarin karno amaanka Soomaaliland idin ma qarin karto ma faan laakiin waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliland inuu yahay amaanka waxay ku faanaan runta marka la isu sheego imaanta baasaboorka Soomaaliland meel ku marimay jarmalkan day ku imimays laakiin amaanay tahay way ku ogi iyaga hadda tala Soomaali ira waxa taa tala Soomaaliland ha Soomaaliland waa amaan bay ku oranayaan irta lagu lusha hata laakiin taqoonsi kale oo aad beesha caalamka ka haysataa ma jiro nabadgelyo hadday ka haysato wuu iswadaa waa iswadaa maanta marka doorashadan ay si qabo u dhacdo aan cidina ku dhiman cidina iscarqaladayn cidina waxa weeyaan laba gaadhi isku dhicin ee dabada tan leerada madaxweynaha saafulay waana dimuqraadiyad saasaani ku kala baxeen dad sumcad fara badan baa Soomaaliland uga soo yeenaysa laakiin haddii la iska qabsado oo iyadoo aan meel waxba la kala geynayn la iska qabsado oo caadifada yari hebel baan taageersanaya muu soo baxo aydan la fogaato waa mushkilad مفهوم. قبل جرى ده حد كنا ستعس حبت ملاوي داليني. حد ما صدر دارنا ما دو دام أنت. سكوا جهر اللو ده الساب. ماذا؟ وحنا يعني وحنا كشيا كينيا. وحنا كشيا كينيا. هل شيا كابان كشيا كينيا؟ وتاني موضوع عيق كوبادو حا عوا. إن أنا مقرن إسرائيل أصحاب تاي. إن هذا كل دار مو أمان باهي ستان أمان كينا هيسكعر قلاديننا. أنا قرب تشوك ترير سمال لنا وحنا كل دار معي. ee Facebook-yada iyo baraha bulshada isu maranaysa caayada iyo fadhaaxada iyo nin jecleysiga waxaan leeyahay iyagana riyadeen waddankii ma joogtaani shacabka iyo hooyooyinka iyo magaranaysa maatada waddankii joogta qalalaasi iyo dhib ha u horseedina waxaana Facebook-yada soo dhigaysaan ka daayay ma fahan qof walowba ammaanka qaybaad ka tahay ilaali midnimada ummadda qaybaad ka tahay ilaali waxa weeyaan qofku hadii uu afkiisa mas'uul ka noqdo oo islaaliyo sumcad iyo karaamo bulshada ku dhex yeesha hadaan maantaba anigu garaadahan hadaan maantaba qof caayo aan iska fuulo aan caayo aan caayo qof waran baa la qoraya wax sumcadan ku ilaaliya ma jirto hadaan qof abwaan su'aal baan wataa suuda Cabdiraxmaan Nuur kan saaxib suuda su'aasha horta intaana sheekooyin ka sheekay ninka ma soo qabtay yiri su'aal baan wataa waa ugu soo riyay sidan uu soo qabanayaaba saaxib Cabdiraxmaan wuxuu su'aal beena wataa ku jira su'aal ha su'aal beena wataa beena qodhay xaradi waan soo qabanayaa horta caawi ninkaasi isku ila waxaan ma qatiray soo qabe iga qallay bii saaxib iga qallay abangrad saaxib qali salaam ساعم في عندك من كغال ساحب كل جيم بس ساعم وكغال بالساحب أيام
صاحب ودوان سلامي ورتاك انا نقول نسوى من لندران هاي يقول نسوى من لندراتين كل يوم نسوى من لندر بارناي سكرتي مركا تاينو فايدة دا وحويا امان كاير بارنا استنى دا امان كاير كده دالي وينا مارت كي نصب حبوا بيه وحكرا اينو هاي كي نصب حبوا كان امان كاين دمويل تنسوت هاي بس طامها بحان امان كاين ما هاينو صاحبا bulshada waxaan u sheegnaa inay nidaam isku tubni yeeshaan dadkoodana ki u codan warantaada ku haysta waxaan ku qof kasta ku ta amaanka waxa weeyaan intaynu amaanka wax kale la raadin lahayn inuu amaanki isaga aha hukumad nabiyeeta may taas waa khald taas waa khald waa lagu kala guuraya deerar qof inta mid ku asaas taqay isagoon dunida wala socalka imaaraysa kadibna xil loo dhibay leeyahay sultan baata iyo aqil baata ka bacdina madaxtooda hor yimi xil buu ku raadinaya magaraansa yar yar lacag bala baara magaraansa marka waxa weeyaan ninka wax la siin maadaama uu yiraahdo ninka yiraahdo hadii ninka seeli waayo wala dhimanaya xil baa la siinaya dhalba la siinaya inta wax kala jira waxa imka dawladda ku dhaqanto ween deer amaanka ka hooleba magaraansa oo dariyada maskaxda loo galiyo hadii aad adiyadu xilli weydid waa reerka uu ku guuraya magaraansa ninkii ninka wataana isaga madaxweynaha ku noqon maayo dadna ku maamuli maayo maamulka ku qabsan maayo magaraansa haya magaraansa marka waxaan leeyahay hortakii horta inagu iskaga nimid intii naga dambaysay fariin baan u dirnaa waxaan leeyahay hadii maanta qura fartaas aad leedahay fariin ma lihid kiwadanka wax ku taray amaankiisana ku sugaya adiguna aad wax ka faa'iidaysan baa loo codaya magaraansa odayara koofiyad baclaayo waxaan ku madaxa cumaawad lagu soo duubay meel ka qalqaliyay yiri aan Soomaaliland walu kala guurayeen hore lagu kala guuri waayay hore ay lagu kala guuri ma garatay waxa sheegay ma hayaan nabad ay xasilloonina san dad badan ku dhaafnay inaad arayaraw waanka reer Soomaaliland waxaan leeyahay aan isku duubnaa oo waligaan baan isku duubnaa maanta ma far taagnaa waanka saaxib waad maantay Cabdiraxmaan oo saaxib aad iyo aad baan ku salaamayaa muddo ismeyno aragnayo wani horta xagaa joogtaa halkii aad joogay halkii aan ka soo galay halkii aan ka soo galay ay saaxib qali aad baan ku salaamayaa joogtaa oo bana loosanaay aad iyo aad baan saaxib qali ku salaamayaa maan aad iyo aad buu salaam u maadsiyay wa saaxiibka qaaliyo in badan maan salaam deeq qortay inaad erkiiba halka marayay deeq inaad qalbiga ku salaamay qalbiga nin wax badan og deeqow oo ku salaamay saaxiib aad iyo aad baan madaxdeedi abwaan qadar casuud saaxiibki aad baan ku salaamayaa saaxiib qaali shankaroon laan saaxiib ku socda aad shankaroon laan saaxiib faisal cali waraabe bixiyay magaca aad iyo aad buu maadsiyay musharaxa xilka madax musharaxa حسبك اوعد احمد صاحب علي وايس دوت دي اسكان مس هذا وحل يدي ان هذا كم حا هري ان لما يراهد ان انا وهري لما يراهد ان ما هري بل يراهد بس ما لكم ما هذا ان فرين قاليا او اد وناكسن او دخل غلايو ابو ان كوينو سو جيديي ان ولو وداغ شعبك ده شيء كو مهمسن maxay ahaydeen Soomaaliland maanta lagu yaqaano waa nabadgelyada sax nabadgelyada aynu wada ilaashanana waa muqaddas sax balse waxa nasiib darro ah dadka maanta maskaxdooda ay ku ka guuxayso in ay maanta qalqalalo ka abuuraan dalka xageebay dadka ku wadaan farax ayana aydeen waxay tii gabay nagu tur waxaan leeyahay mas'uuliyiinta iyo ragga waaweyn ee waliba qaar kood leeyihiin sida mujaahidiin iyo sidana halkan lala soo maray tii hadii mujaahid wadanka uu soo mujaahiday oo wadanka uu soo maxay yiri halkaas soo gaarsiiyay maaha maanta inaad ku ciyaarto jiilka soo kacayna maaha in aad ka dhaadhiciso colaad u geliso reer oo waxa lagaga baahan yahay mas'uuliyiinta waliba mas'uuliyiinta waxa looga baahan yahay war inay dhalinyarada u sheegaan wax wanaagsan oo ay u sheegaan qof walba inuu codkiisa xor yahay labada wada dhashay ee guriga ka soo wada toosay codkooda mid waliba xor buu yahay midna kan ugu dhidi karaa midna kaas ugu dhidi karaa laakiin maaha inay reer hebel laga dhigo oo la yahdo hadii maanta ay maxay ahayd hebel soo bixi waayo
anagu waxa weeyaan dagaal baan ka xidhnaa ninka sidaa ku taliyayna talo kuma talin nabadda yar ee Soomaaliland lagu yaqaanana waxa weeyaan maxayday qasaaraheeda ayuu ka talmayaa dadku in la isu jiido u baahan yahay dalku in horumar la gaarsiiyo u baahan yahay qof waliba wuxuu u baahan yahay inuu maanta ka taliyo sidii aan waddankaasi horumar ku gaarin lahaa aanu maanta colaad iyo dib ugu laaban waa si wanaagsan marka waxaan leeyahay dhalinyaroy dhalinyaroy yani caadi fadhi qaadin qof walba codkaaga xor baad u tahay qabyaalad wax la yiraahdaa ma jiraan dagaal sokeeye iyo dib in loogu laabto maanta idinka ayay idinka suurtoodaa idinka ninka cimaamada wataa iyo ka waxaan kuuri maanta xilka ka haya ee dowladda ee wuxuu doona ku hadlayaa birito isagu dagaalna kula geli maayo macnaha halkiisu fadhiyaya laakiin adiga weeyaan haddaad qaadato waa sidaad u qaadatay adiga ayaa macnaha dalkaagii iyo dadkaagii dhibaatada u soo maxay ahayday u sababa war dhalinyaro waxaan leeyahay haye qaadanina caadifada iyo odayga doonaya shilimaadka ee iska dhaadhicinaya musharaxa ama maxayda xisbiga kulli kana doonaya xoogaa shilimaad isagu siibinaya isagu siibinaya la way noqotay isku iibinaya haddii hebel soo bixi waayo inta walu kala tagaya haddii hebel soo bixi waayo walu kala tagaya ma aha qadiyad kama aha ee waa macnaha nin jecelaysi iyo shilin uu ku doonayo maanta in xoogaa macalkaa u leeyahay haddii soo bixi waayo halkuu ka rabaa dadan dadan uma hayo absolute war waa interest weeyaan dhalinyaro waxa lagu loolamayo ee maxay ahayday la isku garbeynayo ee mid waliba cimaamada u soo qaatay waa idinka waa haweenka waa caruurta iyo dhalinyarada nimanka koofiyad bacriyaasha hadalkooda ha qaadanina absolute nin walooba maanta ka fikir kana tali aayaha dalkaaga dalka Soomaaliland adiga Cabdiraxmaan walaal waa ku maqlaya waa ku maqlaya waa joogay ninna dani uguma jirto inay maanta hooyadii ninna uguma jirto dani inay maanta hooyadii ooydo uma walaashii qaxdo uma garanaysaa aabihii dhibaatooda war ku weysanahay idinkaana kowka ah oo haddaad tidhaahdaan anagu kii aan odee kaadu odaysay haba dhaco markuu dhaco dee waad u odaysay laakiin wuu soo bixi waayey ma fahanta yuu mar labaad adiga brogram iyo wareer iyo waali kale ku gelin iyo inaad adigu dagaalantay inaad garab istaagto yuu ku gelin dalku wuxuu soo maray doorashooyin badan buu soo maray si sharaf lana way ku dhaceen maalintii ay doorashooyinka hore ay taagnaayeen nanta abtigu ah inoo soo gasho xaawe abti kal iyo laaban ku salaamay abti macaan doorashooyinka hore markii ay taagnaayeenna xamaasadu way jirtay oo sidan ay wada xamaasanaysanayd laakiin may taagnayn heer ay odayaasha iyo dadka wax waaweyni ay ku dhaaranayaan ama ay dadka iyo deen maxayda shacabka ka hor leeyihiin haddii reer hebel soo bixi waayo dagaal ba dhacaya war ninka sidaa leh hadhigaysanina dan idima hayo dalkana hal cod buu leeyahay dalka hal cod buu ku leeyahay ninka sidaa idi leh ma garatay war nimay waa la soo hal xisbi baa ku soo baxaya xisbiyadan mid baa guuleysanaya madaxtooyadu kaasina tagaya kaasina madaxtooyadu tagaya waana madaxweynihiin waana madaxweynihiin isagaana idin maamulaya ciddii ka soo horjeedina ciddii ka soo horjeeda maantahay waddanka ka bixi mayso ee birito waa uu madaxweyne absolute waa sidaa wallahi waa sidaa u sheegay waaba intaasi ku dhan tahay arrintaasi ku dhan tahay laakiin mid baan ugaleynaa dadka u sheekeya horta waa iyo waan sheekeynaya mid baan ku daraya waxa la yiraahdo marti dimuqraadiyadda horta iyo dadka badankoodu qalad bay ka aaminsan dimuqraadiyadda lagu sheegayo inta ugu muhiimsan waa inta ay imkaanu kala hadlayno waxa weeyaan waa inaad qofkii aad doonto dooran karto intaas ugu muhiimsan laakiin wixii kaloo dhan dimuqraadiyadda ma wanaagsana markaad eegto maanta meesha kaliya inagu dad muslimiin oo dimuqraadiyadda aynu kasoo qaadan karna waxa weeye inaynu ciddaynu doono u odhan karin inagu aan ilmaadeertinima ku raacin wax kale ku raacin qofkii aynu isleenahay markaa waddanka dambi ugu jirta aynu dooran karno markaa dimuqraadiyaddiina ka faa'iidaysta maanta maan idin leenah oo qofkaa doontaan ku doorta hadduu doonaha soo baxo hadduu doonaa hadha ay mar dambena shaqaha ku darsanina ka soo baxa idin madaxweyne ma fahant weliba kaygu ha soo baxo waa idin muhiim halka iyada ah waxaan idinka sheekeynayaa kulley dhowr sheeko yar baan idinka sheekeynayaa caawa maadaama lifeka soo galay sheekadii dameer marasaar sheekada dameer marasaar waan ka sheekeynayaa waxaa kaloo jirtay sheekooyin aan ka sheekeynayaa faaiidaso tv ga waad salaantay soo ma
حوان سلامي يا ديدرس كودني ماشي كرو شافعي باكو جيره حتى ميشو مريا شافعي وصاحبات بانو كو سلامي قلب الاولى يا المولد ولا لو غيرت مايتري وقال ان ادي اد بان ولا كو سلامي يا قالي ان تم رسرجيس بشير ولا اد بان كو سلامي يا اسد كاهي صاحبات بان كو سلامي يا ابوكر عبد الحاجي ادير اد بان كو سلامي يا صاحب ام سيد اد بان سلامي يا دمانتي وحا ويله جوغال كان نوانو صاحب نهي رغان صاحبدا نهي نكميدا عبد الحكيم لا يراه نكن هو اصحابتي ريم قدشاه وانو شاكيسن واحد ترى هذه جير مركا اصحابته شاكيسنسان وحياله بدنو اسمان دافا واد قوسليس ان انا وشاكان قوسلي ومركا يله وداغي صاحبكي وحنا دونيا عاو ما دام ليف انو ودا توغنو ان ايدن كنا بلسقو ايغا شاكين الى داوطان انا سويت دابا كنا شاكه جوهاب ابو سلامه جوهاب ابو سلامه ابتي حاوي مر لبالي مر سدحادنا ها مركا وشاكدان اسوغ ليفيغا شاكين يا نكن عبد الرحيم عرقتان وهما لا ايدن كنا اسار قوسلي قوسلي ان بدن با واحد مقشين اصحاب تري مقدشو يا اصحاب تري الوقويي مركا اي وخوغا سلاه روسيق سلاه دلك ويناي قراع وكلي سوق وسوق بنيا سغورته شكده باكو ريسي وسوق بنيا سلمان روسي سوما وسوق بنيا سلمان روسي صاحبك سوق بنيا ان وخوغا اسمان دافير يدو اف سومان لو ودا حدليو يدو سومالي لو ودا يحي ايا هدره واحد مد ديغان هان مركا لو ايغو اني لفتيغو waxweeyaan deflimaanta inta go aan daawan jiray iyo waxyaalo badan oo tooyiga kaabeen laakiin waxa jira waxyaalo badan oo aan aad ugu qoslay marka aan magaranaysay la kulmay aan marka saaxiibkay baanimka sheekadan ka wareysanaya wuxuu iga sheekeynayaa shaqadana sida ay u dhacday iyo sida ay ahayd idinkuna way ila wadaagaysaan insha Allah aniguna dhowr sheeko kale waan idin ka sheekeynayaa asxaabtiida qaaliga dhamaantii waad salaamaya muddo aynu kala raagnaan ruwaada dhigan way ka raali gelinaya wallahi waxooga waqti la aanu bay ugu dhacday oo waxweeyaan wuxuu waan haleeli waayoonay mar walba waan jecelay inaan wax cusub idin la wadaago inaan magaranaysay fikrad cusub idin la wadaago sidaan caawa uga sheekeynayo inaan riwaayad ku soo mid hadda waqtiga ayaa maanta tan riwaayad baan ka dhigi lahaa ama darad waxa ay leedahay systemka ay leedahay hadda waan lahayd kulay ugu qancay lahaydeen laakiin sidaan caawa uga sheekeynaya af Soomaali ahaan idin ku soo gudbinayo halkii aan riwaayad ahaan walba idin ku toostiray ayaa wallahi iga salaaxay waqtiga follow bayna salaamay follow saaxiibad baan ku salaamay imkana sheekadii baan gulo galay leeyahay saaxiibkii عبد الحكيم وحط تجي هرجيسة وانين عنو صاحب النهاية وحوجا انتي سيب بطنك وقتك وحط شو مقالة مقدشو حمر عاصمة مقدشو يقشد حفظ يقشد باله هذا مركو دك ماذا يقشد مركو عبد الرحيم يمي هرجيسة هرجيسو يمي باو حكنا عدي قصة كذا عدي قصة دي بو إلى وذاكي مركو قصة دي سدى أود عدي iyo systemka ay u dhacday baan doonayaa Cabdirxiin idin ku wajigiisa caadi wadaagay ina halkan garanseed kula wadaago Cabdirxiin saaxib waxa tagtay Hargeysa Hargeysan tagaa sax hadu aad kana waxa kor yar qaadaya hada kor yar imisa sana kor adiga taqriban 3 sano ilaa 4 sano kor dhawaan bay heedi adiga dhawaan ma aheyn as waqti xogaa haya iska gaabano fulan baad haa way isagii wala way saru yar qad yar codka saru yar qad harta lahjadan hadda macna hadba ruuqay caadi aan noqon ruuqay caadi aad noqotay imka way walaa tid waxa way isku dhirtirkin mar walba inuu shaqaysan waxa way noqon macna laakin aray waxa jira macna adiga si aan u fahmay in aan si u qaadanayo absolute hada suuir nin nasu qaadi absolute way dhacda harta nin yanaag isqabaan maalinta ha nin iyo gabadh horta markii hore shirkadii saadi ugu bilowday reer baad u tagtay reer u tagtay markaa adiga rarkiya marka waxa soo galan macna jaar jaar ba jaar ay mar ha rarka jaar rar jaar ba soo galan is dagaal macna adoo reer la jooga rar jaar ka is dagaal qaraf marka maasa inanti ama maasa soo gashay ninki qabana wax soo dabal galan marka is soo laayeen bay inanti marka waxa leena mid qana horta halka ii yara waabi maxaa tii aanu guri jooga ba rar jaar ka is dagaal rar jaar ka is dagaal haye gabadhi ba soo arartay gabadhi ba soo arartay rarka jaar ka ma soo galan ba haye gabadhi ya marka waxay tiri guriga soo gashay guriga joogtay ninkii haystaa waxa la warqadeedii siin mar ninkii ba haystaa ninkii qabay ba haystaa ninkii qabay haystaa warqadeedii sax ninkaa warqadeedii la siiyo sax ana warqad waxa u maleeyaa warqad wax lagu qoro sax warqad wax lagu qoro madaxa ay la siin ana gabadha leedahay warqadeedii ama fur am madaxayga siin يفر ما مرح يجي يصير هاي ها وهذا هلك إيه روا ما هاتري وح ما يفر ما مرح يجي يصير
وما يفرق وما راح يقص ملح سيال صح مركا ان انت انا حلاده ورقدي سي صح حلاها نكا وين ان انت على ورقد ورقد انا ورقد عمله طبعا لو قرا انك وني وين قبل ما اجي انا كان حير هذا وس ها ورقد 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 ابو سو انا كوسو ابنها ورقد ورقد سي كوا فيرتك أصحابي شيء كذا ولك هالسيج شقي ولو عاو ونحسي هاي وقرصة الله يبقى بخلي الله ودك وحق الله يفك يوم قرصة هاي كي ربعة شيء كذا يصيروا يجيك شيء كي عبد الرحمن عاو يجيبوش لكن بس يبدر واقعه معي وايد ضدكم مركب قرصة هاي ويكلا ويكلا كل سوري بديه المركب الله يفك وما اللي قلت له وما كمرضة وما قرصة ميريا لقاه الله وحق عبد الرحمن ونك وضدك هذه تشير مقرنسة حاجة ضمة كذا والله وما أدري والله بيجي يوم مقرنسة سو مم مقرنسة برامج لكن سو ما هبر سو صار ما سأدرت العاو حاجة وقتلي أنا واحد قتلي أرتى هين السنة سو هالشكل عم الشكل مركل ولا دلهت كشكل بحال هذا الشكل دمير صار دمير مرصار دمير مرصار دمير مرصار ده الشكل أسوأ حد شكل مقرنتي شيك مرقان تنو شكل فتيده شيك مرقان تبه هذا أيام دويت له واحد صور دقي شيك مرقان عن كل شيء كيني يمان صور دقي فيسبوك واحد نقطتي أدقو شو كل كي يقص عمين تبط معي ما قلنا ستش كفرة بدل اللي يقصوا عليه هذه ترى صحوت كي يسوى عكول كان كقب تابو ويديو يسستم كي يود عضي شيك هذا ضمير مرسار يدو وشيكو حقيقة هو يدو نشرته واحد عضي tuulo magalada barodheega ka xigta oo la yiraahdo oo la yiraahdo banawl ay banawl marka la dhaafo meel la yiraahdo magacyada yar imku iga qasan yahay magalada magacda ay bay ka dhacday sheekadan sheekadan damaan marasa nimaanu saaxibanay oo qoladan xoga qaadka aad ugu walata baa wuxu raaci niqad wala isagu laakiin hadba baalka qaad ka dhameeyaba cirkaas aan loola baxay oo ku sabqaamaba inta tinta beero ku galay wareerkii waalida ka soo maray lagu ma soo koobi karo halkan markuu iga sheekeynay in anigu waan qosli jiray laakiin mushkiladu maxay tahay ma ogola oo ma aha dadka hadii jeer kamar dalga duubi karo waxa halkaas aad la kulmaysaa shakhsiyaad iska comedy oo haday hadlaan ma beerkaas ku cusanayo laakiin aan kamar lagu karay marka systemku wax loo gudbiyo iyo inuu qofku magaran sabab bulshada wax soo gaarsiiyo horta waa system local dhasho balaqad wax local dhasho laakiin waxa jira qof ilaahay uu ku abuuray comedianimada waxyaabo lagu qosliyo salaam aleekum adduun kulaadad ku qosliyo marka ninkana horta dadkaana uu ahaa oo ninku comedian buu ahaa waxa kala u dheerana wuxuu abaalka qaadka ee masiibada uu aad ugu darna shakada aan ku dagaalay ninkaasi way abakar haaji dir waan ku salaamay saaxib ninkaasi wuu tagay nin qaad walaal hayso saaxibeyhiin oo qaad qaadaya bu raac qaad kiba la iska soo dhigay tuulooyinkii waa la soo noqday magaalo yar oo la yiraahdo magaalada imkaan magaceeda liqsan hayo iyadana soo xasan doono dib idin ku soo sheegi doono magaalada iyada ayaa waxa dhacday habeenkii bay imaadeen markii ku qeyleen haddii magaaladu waxay leedahay magaalada waxa ay leedahay wax la yiraahdo balli weyn bay leedahay waa roobabo balli weyn baa ku yaalo biyo galana abti waa yar mashquulay halkan buu digrigeyga hayaa qoladan tabliqinta hadii jeer markay baxayaan waa ku yiraahdaan bari baan tabliqin raac shakada hore halkan ku yara qabtay bari baan tabliqin raac haye haye dadna masaajkayga gasatay ana masaajin digriga si yahay digrigu ee haya markay ahmed aa digrigaanu hayaaye abti waa ku jira abti macaane adiga iyo khadar ahmed shariif oo een ha khadar ahmed shariif oo nabi salaamaya dhamaan tiimba iyo asxaabta kale ha magaalada baa habeenkii baa la iska qayilay ilqaadka waa la soo dhigdhigay hadhowbu magaaladu nasaandi ku sheegay hara weyn bay leedahay balli weyn oo biyo ku jiraan waaba gaacho tuulada waa waaba gaacho taabooda saaxib tuuladaas waaba gaacha dabada tan magaaladii markii ay habeenkii imaadeen bay qayileen ilaa waan maanta toodan gaari yar watay qaad soo dhigdhigay magaalada ay ku sii qaylo qayimadan aan ka sii qaadano markii ay habeenkii magaaladii sidaa u soo fariisteen baa waxa dhacday
ninkii baa uu murqaansan yahay mushtigidana uu iska gala qaladaadka uu iska gala markuu murqaansan yahay dhowr jeer hor u gala dabeetana waxa dhacday wuxuu yidhi aniga waan soo meedhanayaa waxaad samaysaa iska sii qeyl doon soo meedhanayaa haye buu yidhi bal suuq bay soo dheere magaaladu geed ba mari dhirta sare ma aragtay sidaas alaab ma maryaal la saarto uma lagu dhuunto uma magaalada shaashada laga maro male magaalada suuriya la male waa tuulo yar waa ban ninkii waa socday balligii ba caagadii darsaday haddii alloo beedankeeda ku leeyahay meel bannaan buu la istaagay bahal dhaxana waalana waa dhacaysa markuu meeshii sidaa ula istaagay ayuu ilaa waa balli agtiyo hadii jir dameerana lagama waayo adiga yaqaan dameer dheeganka xigta buu mariya saarta isagu geed buu markaa moodaya dee dameer ahaan ma saaran katabaan ahaan buu saarta dabeerkii waad iska garanaysaa dabeer dee mariya la saare markii ay biyii ku dulduuleen dee isagu hawshiisa iska bilowday ayuu dameerkii iska dhaqaaqa tuuladii buu iska aaday isna isaga qaawan ninkii uu qaawan baa dee soo xaray dabeetana ninkii odayga ahaa markuu hawshiisii iska dhammaystay dhaxan waalana way dhacaysa waa xagaa markuu hawshiisii iska dhammaystay ayuu si haddoo maryahaagi xulo xaggan u eegay maxaadii dhibit xaggan buu eegay xumi yaallaan markaasuu yidhi acuudu billaahi min ashaydaan ratim ilaahay ow rabbiga u tooba ilaahu qaad dambe u noqon maayo caawo qoro maryahaygi ii soo celi ilaahi ow haddaan qaad dambe u noqdo dhaar buu dee dabada iska qabsaday baryoota wallaahi inaan u laabteen hadduu tahay ilaahay iga cafiyo ilaahay ow rabbiga u ii soo celi ilaahay ow rabbiga maryahayga hareeruhu eega magaalada haddaba maxaa joogay dhibta weyni way soo socotaa magaalada waxaa jooga nin hinaasi oo yidhahda xalay baa gabadheyda lagu soo guday saliid baa laysu soo mariyey balaabaatadambayse uu habeenkii fiidka toosh weyno side dhagaxa iyo qori la wareega halkan buu soo maray wuxuu yidhi ninkiina de magaalada buu ka soo baxay ila isagu habeen walba gaar ku hayaa waa nin hinaase ah saasuu qorigii tooshkii ula wareega dadna ninkii oo de meeshii taagan oo caagadda haysto allaahumaa labeega buu ku soo baxay saasuu ku qabto msuaasta qaasin dib soco horusa gurguuro in yar dib qaad dheegan ubay ninkii buu dee wadnaa cadeeyey waan ku qabtay haddaas daqaajiso britor alka uqaashii inaa suuka timaado wallahi haddii reerkii nula fayaasaan kaa helaan ninkiina dee waa murqaansan yahay dhaxanna waa taagan yahay dabaylana waa garaacaysaa moogta dabeetana arwalaale bal tooshkaygada arwalaal tooshkaygada caagad bisaa isku leeyay wallaahi inaanan kaa dinin haddii laf lagaa caaso haddaad gurguuran weydo ninkii dee faataabakh buu ku dilayba qorigiina wuu ku hayaa ninkii baa wuxuu sameeyey ninkii wuxuu yihi dhaqaaqi maayo bartaasi qoriga igu haynaysa inaad waagu igu beryayahay ilaa iyo inta waagu beryayahay dili waayahay buu qorigii buu sida ugu haya dadna ninkii la qaylayay ee saaxiibada ahayn baa dee waayay wuu ka daba yimi kii qori lagu hayo qaawan buu yimi masuwaar maxaa dhacay markaasuu yidhi nacasta nacastu dhashay abeen walba igu soo gudi jirtay caawa iyadoo qaawana bankaa taaganaan helay balday bay kuleeyay waxaan leeyahay cabdillaahi cabdillaahi walaalaygadaa ay soo qabanay walaalaygada asxaaban sheekaysananayo waxaan ku jiraa lifeka wuxuu yidhi wallaahi inaanu ninkii baa yidhi arrinaada ninkan aanu ila qayilayo waa nin miskiine maanta habuu barcayga soo raaco gurigii magaaladan ma imanay gaar weyna isma mariyo saliidna isma mariyo mana guureeyo ninkan naadir iska sii dayo wuu xubso buu yidhi adaaba kula socda miyaa hayhay washiga ku filna isku ogeydeen adaa siday seraftaadu habeenkii soo raaca buuq buu samaysto markaasuu yidhi arrin adeero kiibaa toosh sito marka hore usoo maray markuu hore usoo maray buu soo istaagay halkanatiisa markaasuu yidhi arbal ku qabo maryahaagi meeye buu markaasuu yidhi maryihii walaal geed baan saaro waan waaye geed baan saaro waan waaye halku aha geedko geedkii baa lagu ifiyey kali mirhaad dameeraad baa meesha maray meesha mirhaad dameeraad baa maray taasi markii ay dhacday baa la yidhi ayuu yidhi ninkii war walaal dee ninkan mala dameer buu maryihii saaro waa murqaansan yahay mala raacdaynaa maryihiisa haa buu yidhi qori buu la dabagalay carwaa taasi bal ilaahay hadduu ninkaa dhigay maryahaaga caawa haddii la waayo oo aad bilaa maryo noqoto iyadoo ay dameer saaran yihiin mooye hadday dameer maryihii loogu tago waadgaa maan helaysaa buu laakiin haddii maryahaagii guri laga helo waad ugu dabaqa saarataa anaad ugu dabaqa saarataa buu magarad dabaqasaal la kaa yeeli maayo wallahi caawa dhimanaysaa buu raadkii dameertaa la raaca
markii wareysay surwaal baa la helaa haddana garan baa la helaa haddana maxaan ku sheegay kama dambaystii iyadoo garan iyadoo shaar saaran yahay duleedkii magaalada taagantay baa loo tagay dameerti halkaasay sheekadan dameer mar saar halkaasay iyadoo ahayd waxa waxoogaa sheekada sheekada isay soo shabaheen ba halkan xanuunkan la yiraahdo maartay hinaasa ba waa dhib aad u weyn moogt rag iyo dumarku ku dhacaba waa cudur aad u xun hadda ka hor baa nima wax iga sheekeynayaan saaxiibanahay wax iga sheekeynaya wuxuu niman saaxiibanahay baa masaracna btna gurigiisaan wada tagnay buu wuxuu dhaa gurigaan alaab ka soo qaadanayaa kaalaga raac gurigii markii aanu galay ee aanu kadinka aanu marayno ayaan idhi buu war surigaan u baahan markaa suri orodo galde shooniku waa hinaasi fog buu aana maaqani gal buu suriga dabeetana gelisti uu sidaa u galay ayuu mid yaro halkan taagan ku yidhi lawanin hinaasa waraaba hooyo meeda markaa suri xagga suriga usii socotay suriga ma ku garaacay ninki aanaga furtin walaxaad noola timid maadigii baa naga bilaabay hadda waa ninkii wada socdeen waar maxaa dhacay waar maxaa dhacay shaydaanka iska naar waar dee waan kaa jayaa msuu kaadi lahayn waan faansanay filmkaad wado dhamaan faansanay naga awaa maad noo haysta awaa maad noo haysta surigaad noo dhaaftay muxuu yahay meer caadi ahayn islaantii ka dhamaansanaya maxaa ka garan macnaha de film saas uma noqonaya ma garanaysa naga fur annaga bileelaanima naga soo raacina maalintii ilaahay soo gooda marku waanu saaxiiba moodayna annagii baa naga bilowday awalba suulinimaad weydiin jirinay maxaad ku aragtay maanta suligaga ma garanaysa ninkii baa de ka furaysa waan kaa jinba waan ka furay buuri dabadu uu sabxay ninki waxaa la yidhaha laabas baa la yidhahda oo reeb lacaa ninka sheekadan ku dhacdo wuu ka fura markii uu sidaa uga furay albaabka ayuu soo galo markaasu qorta lasoo galo msuuri maarkiisa qoftii dumar ahayd gurigan joogtay ma garanaysa markaasu qof dumaro maxaa de markaasu aar yarar baa nawaalay inkaar ku dhacday iska kaadi kowde marka horta niyow xanuunkan inaad saa leedaa wallahi waa xanuun aad u xun waa xanuun aad u xunoo ma sahlana ma fahanta war niyow ciise xasan abti aad baan ku salaamaya abti salaam qaali aan kugu salaamaya cabdillaahi abti cabdillaahi ibraahim abti aad iyo aad baan ku salaamaya abti qaali laakiin kool weydkaad iga soo dhex gashay anigu heesataan ugu jeclaa ma taqaanaa asxaabay siciid burcaawi oo suuka ma siciid bidhi saaxib qaali aad iyo aad baan kugu salaamay kaliya laab baan kugu salaamay saaxib siciid muuse ismaaciil magacaaha jira saaxib libax baatay safiirka baarlin meenu ahayn safiirka baarlin inoo fadhi aad iyo aad baan saaxib qaali kugu salaamaynaa xasan aadan ku riix mawlidow saaxib war ninkaas wallahi way gu raacay hadda looma dhamo hadda culimadiina way idinla joogtaa iyalkeedii bal iska wataa ushini culimadi oo culimadi way ogtay inaan anigu heesaa dhegaysano anigu horta heesaa ma dhegaysto gowde wallahi anigu horta heesaa iskuma wanaagsanino ma dhegaysto laakiin ilaahay baa runta kugu jecelee marmarka ma aragtay aan murmurkaas leeyahay dhallinyaraha lagu moodo xasan aadan dee iska dhegaysta taas marka dhamaato sheekan inagu xagsiinaya sheekadaana gabay baabaan inagu xagsiinaya gabaygaana waa dardaarama idinku xagsiinaya kabacdio kale soo dhawaada dhammaantiin haddii la helayo woga ku tur halkaasaan nadaba salaamaha ka egaya adoo raggaasoo dhan aanu kala badnay saaxiibadanaa saaxiib siciid anma burco dhan waa salaamnay burco dhan waa siciid masalaam si codka dheeree bu kuyii burco dhan waa salaam burco dhan burco waa salaamayaa saaxiib qaali aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiib cismada waan salaamaya maxu waan salaamaya gurimo waan salaamaya dhammaan wadanka oo dhan waan salaamaya asxaabta kale iyo reer somaliland baa hiner magaraasa reer soomaaliya waan salaamaya dhammaantood
markaas uu laabsaar niyadeeda ka hadlay bay qaranka qaranka iyo markuu soo muugi markaas uu lahay qalbiga ka hadlay waxaan kaloo ka sii helay ninkii u hanweyn hoggaanka dalka oo hankaagu ha dhaafo reerbil arrimtii taa saaxib waxa weeyaan marka warriyo soo dhawaada oo idinla sii dardaarmaya haddii alla bidankeeda leeyahay aad iyo aad baan saaxib qaalay idin salaam yaa dhammaantiin kuma fahmin my and the man tin aadi aad baan idin salaamaya hinde yusuf mawlid wana dhamaan tin asxaabta dib ka soo gashay ee barnaamijki aan ka hadlayay la socon waan wada salaamaya dhamaantood waxaan leeyahay caawa dardaaranki iyo waanadi iyo tusaalihi iyo wixii barnaamijki aan doonayay inaan ka hadlo horaan u soo sheegay insha Allah bismillaahi kariim qofkii marka dib u soo u daawanaya qofki doonaya dib uu halka hore uga doonaa ama uga daawan doonaa ama la socon doonaa hadda anigu waa idinla sadardaarmaya waxaan ku badsan marmaya ya taabtay Oh,
لكن وحياب وحيابها وجدبيو بو سومالي وين لقيب صدا مرتدى الله سومالي وين لقيب صدا سومالي وين لقيب صدا ها انا ابوان غير سومالي انا بان هي لكن واحد مغلي ها واحد مغلي يوروب جاي يقول انا فنان غير سومالي انا بان هي لكن فنان افك سومالي وكو هسه تبعنا هاي دي ورنتيد وفنان سومالي وين اور ميديجيسن كرتو لكن وفنان غير سومالي انا تام عدا اول ما مدمد وكيتر معدة من مدة كويتشت واكي غفك لغاقان انا من مدة كويتشت حابل لقو يديني محال ورد يا قراد واه مواد انا صاحب بضا اذا وقوب بضا انا صاحب بضا اذا وقوب بضا تاقر ياش اذا وقوب بضا انا اصحابتي اذا يقوق على السم وحويين صومالي ويين وصومالي بدلان وي صومالي وي مقدشو وي سومالي لانوي ماشي دونا بين قن كرام انت فنكيغا خيسيسا ملكستو اي جوغان با انت روادايغا خيسين جرتي انت قبايديدا كاشا انت با waxa weeyaan way maadsiin saaxiibana waanu nahay waxaanu ku saaxiibnay waa waxa naga dhaxeeya ma fahantid wax weeyaan uma qabayadeedo ay ka heeran haato waanu ku saaxiibnay oo dareen qalbigooda ku jiraan ka hadlay uma riwaayad aan dhigay haato taas waa macna gaar ah laakiin iyaguna way ogyahay way ugu ixtiraamaan inaan Soomaaliland rahay بدي نكون وقتي تسميت أحب اللي سكوي تريمه خضر عبد الليبان خضر عبد الليبان هذا روك سلام أوف كستانة ووقي خضر عبد الليبان صاحب قال هذا ياد بنكو سلام لنا وحوي هالقف مثلا ما سوق بتاعه problem good yeah قف بن سوق بنا ياي قرعي سامي ها لما قف بكون نسيب سنة يا صاحبته إذا كم إذا عاوا هالكن مركا يا دي سوق بتاع عيد سوق بتاع ميدا قرم ما يسب برعوا هويقة مرتدة ايو
qosolka wale burca wallahi waxa weeyaan burca waxay ku taala xididada tan iyo cilib ha wuxuu yiriyan waan aniga nin reebar ayaan dhawayn tolay qosli aad iyo qosli ayaan dhawayn tolay kinisada iyo waxa la isku haystay ma garanaysaa baa la yiri kinisada waa taas oo Soomaaliland waxa weey hargeysa kinisada laga dhisay kaas oo umad oo dhan ma ka hadlaysay dabeetana markii dadan mid yiri aniga ka xamaashan iyo kinisada laga dhisay Soomaaliland ma ahay Soomaaliland ma ahay waa Soomaali dabeetana shirkadii sidii loo wadwaday oo baa mid reer Muqdisho ay soo dhex galay markaas uu yiri aniga daa wuxuu Soomaali weeyaan wallahi Soomaaliland ma ahay kinisada baa hargeysa ka dhisay kaas markaas uu yiri wallahi billahi tallahi kinisadeeda hargeysa ku taalay inaan Muqdisho laga maamulo sheekay keenay buur warno daa kinisada barta hanu garanaysa marka wuxuu ogaa reer oo qosol wuxuu ba aadifada qaaday isla barugtay waxay tahay marka la yiri kinisada uun waxa weeyaan buusii kinisada shugabigeeda Muqdisho laga maamulay marka uu boodi ninkii dhamaay marka yaa kinisada Muqdisho laga maamula maaha maaha nin baa yiri wallahi inaan kinisadeeda Muqdisho laga maamulay sax marka markii hore kinisadu ka xanaaqsanay wadanka laga dhiso laakiin markii dambe wuxuu arkay in Muqdisho ka hadlayo kinisada ka hadlayo marka suu kinisadeeda maxay ku salaabay wallahi min fan dadda sax marka waa ku qoslay marka reebar wallahi aad iyo aad fani soo fani wallahi aad iyo aad garanaysaa oo qosol badan yihiin wadad had iyo jeer iska furfuran oo iska magaranaysaa farxaaniina oo iska hadal badan oo waxa weeyaan adiga iyo guri barwaa dhaxmartay no taabo abtishina xaji aad iyo aad baan ku salaamayaa waxa weeyaan aniga guri barwaa qoshaykooyinka iyo arrimaha dhaxmaray wallahi halka lagu ma soo koobi karo guri booqo ama taankayga saaxiibkayga qaaliga weeyaan ku faana waxa weeyaan intii ugu badnayd ee aanu magaranaysay farxad iyo nolol aad u wanaagsan isla soo qaadanay uma aanu barnaamijyo soo wada jilay maaha wax la ilaaw karo waxa weeyaan imankana daqiiqad daqiiqad iyo saacad saacad baan wada hadalnaa hal iyo ninka soo qabo kulliga keeban soo qabtaa laba nin baan ku sii nasiibsanay waxaan wax weeyaan aan soo qabanayaan doonayaa inaan ku sii nasiibsado oo caaw barnaamijka aanu garanaysay farta taagda farta taagda soo taaga farta walki walki nimanka dadka live kale soo taaga farax farax soo taaga ah waa soo qabanayaa iminka laga bilaabay dhowr baan soo qabanayaa dabeetana waan saaxiibado riban balan leh hoow aan jarmaadaya ninkayga waxa weey marka farxad aad idin dikeed yaraago ku jiree saaxib wallahi aad iyo arkeeda yariisna ugu xiisay saaxib wallahi aad iyo aad baan ugu baydin ku xiisay qadarow aad iyo aad baan ugu xiisay ashaabta ashaabta qaaliga waxan leeyahay ashaabta qaaliga waxan leeyahay oo Soomaaliland iyo Soomaaliland waa mid deegaano waa deegaano lagu heshiiyay waa dad walaalaha oo gartay in ay maxay ahayday habkii qabiilka u beddelay habkii qabiilka ay u beddelaan maamul beddeshaan nidaam nabadgelyo ka dhashadaan dawlad samaystaan marka ma aha Soomaaliland dadka aqli dadka aan rumaynayn ka saarno Soomaaliland qabiil ma aha laakiin waa dad deegan ah oo deegan deegan ku heshiiyay weeyaan deegan ku heshiiyay sax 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 atu salaahan anigu waxaan ka soo jeedaa gobolada Sool Sanaag iyo Cayn waxaan si ku barbaaray burco waa lagu heshiiyay waxaanu ka hadlaynaa maanta in nabadgelyada la ilaaliyo cid kasta oo maanta ku sugan deegaamada Soomaaliland inay nabadgelyada ilaaliyaan dhalinyaradu caadifada iska saaraan kuna fakaraan inay horumar loo tallaabsado dalku si nabadgelya oo xaq ah inta doorashadaas u dhacdo cid waliba ay ku qanacdo doorashadaas cidii ay raacdo guushu ay ku qanacdo lagana gudbo heeraysiga iyo caadifada iyo nijaleysiga ku jirta dhalinyarada imika war dhalinyaro u bixii wadanka tihiin idinkana mustaqbalka la doonaya inaad dalka hoggaamisaan marka looma baahna qaar baa waxay ka hadlayaan markay halkan waxaanayaan xamar baa sidana waxaan idiin sheegnaa Soomaaliland baa ah meel lagu heshiiyo deegaanka ah weeyaan dadku ma heshiiyo nabad ah ku heshiiyo waxay dawlad samaysay weeyaan Soomaad garan anagu de marka inaad Muqdisho iyo Soomaaliya iyo dadka walaalaha ay wax ka sheegtaan xaq u malihi Soomaaliya wax ka sheegtaan xaq u malihi Soomaalidu waa Soomaali waa walaalo meel kasta joogan waan idin cadeynayna Soomaali waa walaalo bay Soomaaliland Soomaali waa walaalo Soomaalidu waa walaalo wada jacayl aan Soomaaliya aha ni Soomaaliya baa turay Muqdisho Soomaaliland asxaabtida u badan meeshaan asxaabtida Soomaaliland u badan sax Soomaaliland waxa waa macna dulaleen
dadka qaar aanay waxa waa mid qana waa xoga waxba si ka warun marka anagu horta siyaasad kama aanu hadlayn wuxuun bay noo ahayd caawo inaanu dardaaranka bulshadeeda ay ku soo socoto xilliga doorashada aanu kula dardaarano laakiin siyaasad kale oo aan Soomaali iyo Somaliland iyo arrimo kale kaga hadlayn ma jirto mana lihiin anagu sheekada waxa weeyaan anagu siyaasiyiin ma nihin nimanka ka hadlayna ma nihin laakiin waxa la leenahay nabad gariiraas intay qusaysay deegaanka maanta doorasho ka dhacsa joogta haylaashooda nabad gariiradooda absolute intaas hadalkuba ku soo urursan yahay Soomaalidu meel ay joogtaba way istaacshahay horta marka wadankii joogan deewa aad arkaysaa oo waxa weeyaan Soomaalidu laakin wallahi Soomaalidu meel kasto ay joogto way istaacshahay Soomaalidu waa dadka ugu isugu jecel hadana anigu mid baan soo gaadi waxaan soo gaadi hadii la kala tagaayo ha laakin waxa muhiimadda tahay in la isticmaalo caaf la isku muujin bas absolute in la isticmaalo waxa waa macnaha bulshada qulubta hal qura hadii la kala tagaayo hadii kala maarto wanaag ugu kala tagaayo wanaag ugu joogto hal mid baan anigu xaqiiqiyo aan la yaabay oo macquul ila noqon weydii iminka marka aad joogto wadamadan reer galbeedka ama Yurubta marka aad joogto waxa jooga intaas oo milyan oo qoxuntii baa joogta wadamo kasta leeyeen Afghanistan bay leeyeen Syria leeyeen Maru Eritrea bay leeyeen Ethiopia bay leeyeen Ghanis bay leeyeen balaayo baa Sudan bay leeyeen dadka marka interview laga qaadayo xagaad ka timbaa leeyahay laakiin Soomaaliga marka uu Soomaali baan wala ma taybal ku raada ma fahmin warniyo waxa dadkii oo dhamee ogaadi adduunku wuxuu ogaadi inuu xanuunka ku iyo cudurka koobaad iyo meesha Soomaaliya laga soo galay qabiil taybo ogaadi marka waxaan leeyahay warta dadku dadkii ma aha waxa weeye imka waa la ilbaxay dhalinyarada ha waxaan leenahay warniyo waxa weeyaan adduunku maanta sidaas uu Soomaali ogaaday waana chaansiida lagaga faa'iideysanayo waa chaansiida lagu kala furfuri karo waa meesha ugu qabo way laga soo gali karo ee Soomaali lagu baabiin kara in qabiil tahay waa loogi cid waliba maanta waa ka direction meesha tsoga shaba waxa lagu oranayaa qolamaad meesha tsoga shaba interview hadii laga qaaday waxa lagu oranayaa qolamaad waxa kaliya lagu aqoonsanayaa maanta waxay tahay waa qolo iyo qabiil laakiin dadka kale markay soo galaan dhibtada ka hadal baa lagu raadaa wadankii ka soo jeeda baa leedahay wadankooda la weydiiyaa laakiin Soomaalida dii qabiilkiisa la weydiiyaa imka anagu markii aanu soo galay Jarmalka waxaanu bar aanu kan waxaanu ugu yiri yaad ka tahay ila anagu ala bacda ku qabtay ya ma fahan fiir qabiilka ma aragtay ahmalaan ha la taaraf waa laakiin akramakum inda Allah atqaakum macnaha ilaahay macnaha kan u dhow maaha warheedhe ilaahay aan isku garanno ba qabyaalada xun waan laakiin aan ku sheego muxuu sababta uu raadiyay ma inuu ku kala gartaaba isagu inay isku qabyaaladeeyaa inuu ma qabyaalada xun cunsurnimada xun ma fahmin laakiin in la isku garto waxa waa macnaha waa caadi macnaha sida qaraabada caadi waa laakiin in la isku garto cunsurnimada khalad sax de Soomaalidu soo cunsurnimo ma isticmaasho iyo dadka ay khalad ay isticmaashaan diyaar u tahay Soomaalidan ka hadlayaa yaa sax marka waxaan idin sheegaya asxaabey wallahi hadal iyo dhamaan intaas baan arintayada ku soo ururinaya xalay war Soomaali war iska dhaafa qabiil abwaan idin kala hadalayo cabjadan qallo wuxuu ka yidhi waa arkiisay culimadu waxay kala day waa arkiisay cid walba way idin kala hadash war qabiyaalad iyo magaranaysay liidnimo maanta waxa idin soo sidoo malaha waxa kale oo halkan iyagana aan magaranaysay aan kala hadlayaa oo aan iyagana aan kala hadlayaa walaalaha iyaga reer Muqdisho dawladda iyo dadka iyo shacabka aan walaalahanahay waxaan leeyahay horta niyo dhibta maalin kasta dhacaysa iyo waxa gaaray shacabka Soomaaliyeed walaalaha ayaa waan ku xunnahay mar walba waa wax anaga nagu dhacaya waxaanu dareemayno aanu dilla dareemayno kicimsi waa wax sidii jir qoraal dilla dareemayno oo waxaanu magaranaysaa dhibaatadaasi waxaanu ka xunnahay laakiin maanta awood anagu wax idin kala qabanno malihin murugo waxaan ahayna idin kala ma qaybsan karno waxaan leenahay ilaahay idin ka kor qaado idin ka duceynayna amiin ilaahay idin ka kor qaado dibta amiin dibta ilaahay idin ka kor qaado waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed nabad may sameysan kari waayeyni waxa weeyaan meeshan filinka ka socda guntiisa hal la gaaro
والله هنا شعب كنا بس ميسن كانوا وين وحتى يسرع عنو دباتنا لو ديدين يهدو عن دمر كان إياه ماتنا يعرورتن لو تشيدين والحتى فنانين تعيدو حمية شو ضدك فلسقة وضاية ضدك حمانته وضاية ضدك بلايدة وضاية ضدو حمية شو سياسي وابرال إنا هذا روح للاينا إياه وح للاينا إياه ما ننكسته هو إيو يعني إبن يسي يعرورتي دال للاينا إياه وحا سوق له ودمير كي بعد انتي قف النمادي بعد انتي مركا وحا لا war adduunka waa iska maalmo kooban waa laga tagaya wallahi inaan adduunka sida loo joogin sidaana dadka loo leeyneen sidaana loo waweeyneen sidaana loo awood badnaan in maanta wax weeyaan masaakiinta hadii awood u sheeganaysan oo siyaasad u sheeganaysan oo xeelad u sheeganaysan oo tab u sheeganaysan oo aad ka awood badan tiin oo leeyneen halna idan leen kareen baa jirta oo waxba ka harin amriga Soomaa amriga binaadan ku inta iyo iska garanaysan war masaakiinta dibta laga daayay وخويين كمان كستوي إلى لين يجي عباياش رتده اللي قد أيام لين هاي وحير عقبة ضوالك اللي يقول قلع كور دعار ره كله ساعة كوري رقاب نكى عنا باص دماء مركع عقبة ضو يكون عيسى لا يد خندت لين هيام ويكون عيسى وحويين مركز تو ندو عينا عند وحويين ضد كي يجي بتشوجا فامل كي يجي بتشوجا أنا كفامل كي يجي بتشوجا وحنا ليه هاي إله الرحمن كا هكذا القاضو ربك هذا سوق بنية هذا السوق بنية. and that cast شعبك إلهي أكتر قادم لنا. هذا فرنسا تقول السوق بنية. تينا يدي تيهورن وولو وداقني. إيه كده على الصوبة. هي تيه دم بابا. مركز تنا وولو قرب وولو وداق وولو وداق الدونا. إلهي من هون برينا. مدام هاي ده ولا عليه. ده مسلمان هاي. يدي بكر شعبك لو هيو. absolutely. هذا السوق بنية صاحبي. سكرنا عليهم مقطع لغوت نعبوا ده تمام ماشي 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 ما الله عمش لي سخوني ما أسمع ما أسمع إلا وصاحب كومة هيك سنة عند وينشرني هو كله كومة ها صاحب أكتف كومة ها مركها حوالي متكلم عن سوق بني هدي لها يكبره متكلم عن سوق بني يا صاحب كم ده أنا متكلم السوق بريا خاصة السوق بريا. هذا لو كذي كلو. هذا أساسنا حلقة قبلية. أوش أسكت هذا. متكلم السوق بريا خاصة السوق بريا السوق بروبولي. أبوكرا. أنا وهاي بالي هاي بالي يوني ما يقابل معي وحوي يقف سوري سوري وقف تبي السلام عليكم عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أي صاحب قال يور العثمات كأكور حالد كأكور سوري وحكوري أنا وعه وحن كهذا اللي برمام شعورنا إياه بالشدة السومالي لا واحد دني وجود شرتو كاسوا أمان كود إني شدان ما أنت مرة دي ولا ليه يو أي صور ما ذين حورها سيقف كيدون يان يرقد يان أي كلقا عنا وحن صباحا يعود كوحن ما أنت على تريو نكي مرحتوية دي ما دابو ويهي مرحوينه دي أي كلقا عنا صاحب بقات بضم حسن تهي ودي لسه دي هذيك يا خيارتك رضا صح يو إنا تيك لا إسنا يعني ويلكي شاكده إنو بشيكي شاكده برغدة أضبا نمغسطي أدو محسن تهي ساحة دماتي دشوها تشوغا وكمقلي يا أدبو كو سلامة يا سب أدو ما سيدي صاحب أنت أمريكا كجد بو نيو كل قطب مهمة وحكا هذا الشين بيمدو وحوي إن هاي يعني بيرس مالن ميت كجد شوقي ميت كدبت شوقبة تنتين وحكو شرت أنا بتجليه ده كنا نو نرشنو عالم كوه إنه كي من الرنتي وحوي قطب كلية
aynu doofino ama aynu adduunka wax kaga doonayno haday ixtiraaf tahay iyo haday horumar tahay wax la naga qabto tahay iyo haday wax kasta tahay waxa weeye saaxiibeyaal waxa weeye waa nabadgelyada runtii qodobka aad iyo aad baan idinku taageersanahay inaad ka hadashaan waxaad idin leeyahay shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland hadduu muda cirra soo baxo hadduu cirra soo baxo hadduu muusabixi soo baxo hadduu faysal cali waraabe soo baxo anigoo ka codeeyey iyo adigoo u codeeyeyba madaxweynuhu yahay waran muhiimaddu waxa weeye inuu nabad waxayna ku helo oo doorashada nabadgelyo nagu qabsanto aynu maalin ma garanaysaa waxaynu noqdaan wax silmi ku dhaca sidii horeba inoogu dhici jirtay aanay cunfi iyo isnacayb iyo qofka odhanaya macnihii ma garanaysaa la wada joogi maayo ama nabadgelya sii joogi mayso waa lagu kala tegaya tan haddii hebel soo bixi waayo waxay la muuqataa isagu talow halku joogayo ma sii diyaarsada xagu aadaya siyaasadkiisii iyo dadkiisii iyo shacabkiisii maanta dhibaatada intaa lagu horseeday yaraha lagu kala qaxo meeshuu qaban doono qofka meeshuu qaban doono ma garanayo waxa weeye Soomaaliland 27 sano iyo lixii ama 28 sano muddo gaadhis waxay caalamka shamac uga dhex muuqda ahayd waa nabadgelyada aad iyo aad baan ugu adkaynayaa raygana waa idinla qabaa aynu nabadgelyadeena ilaashanno kii yimaadaaba waa adeerkeen aynu nabadgelyadeena aad iyo aad ugu taxadirno sidaynu ilaashan lahayn caalamku indhaal laynagu eegayaa wixii aynu halkaa keenaabaana ama la buunbuuninayaa wax weyn laga dhigayaa hadday wanaag yahay iyo hadduu xumaan yahayba absolute wallahi waa runta hadduu wanaag yahay hadduu xumaan yahayba wixii aynu bank halkaas soo dhigno 13-ka November ayaa caalamku inaga iibsinayaa waxaan idin oran lahaa aynu saaxiib ku dadaalano waxa danteena ku jirto nin keliya oo soo baxaya 4 million ee ku nool mil laasqoro ilaa law yacdo yaan ammaankiisa loo khalkhalin aynu danteena ka fakarno ubadkeena dhashay wixii ka dambeeyey intii Soomaaliland jirtay intii dowladda dhexe Soomaaliya burburtay ninka maanta wax ku bartay dugsi sare kaga baxay jaamacad kaga baxay ku shaqeeyey uma baahna qas iyo qalalaase iyo hebel baa soo bixi waayeen anigu u shuur raxaya iyo reerkaygii waa halkan iyo war Soomaaliland waa mid kii maadaba anigu maanta waa madaxweynahayga hadduu cirra soo baxduu faysal soo baxduu musabix soo baxo dadku waxay ugu jirtaa un inaa nabadgelyo un ku noolaado iyo horumarka maanta ii dhisan absolute waa sidaa aad iyo aad baan idin salaamayaa intaas saaxiib ku soo koobayaa waad maasintiin aad iyo aad baan idin salaamayaa aad iyo aad baan idin salaamayaa saaxiib waad maasantii saaxiib magacaagi muxuu ahaa magacaagi saaxiib abukar cabdir ciyaal october waad maasantii saaxiib aad iyo aad baan ku salaamayaa waad salaamayaa saaxiib ila sidoo kale hay hay Abokor buu ahaayo waxa weeye fikir caafimaad qaba oo wanaagsan oo saliima inala wadaagay bulshadu haddii aan jihada laga luminayn waxa uu wanaagsan iyo waxa mustaqbalkooda ku jiray danta way wada arkaan marka waxaan leeyahay war qof kasta oo maanta ammaanka qof kasta oo badan baa kugu jirtay ammaanka iyo nabadgelyada ka shaqeeya oo ilaali isu miisaan waxaad horta ku hadlaysa iyo waxaad ka shaqeynaysa iyo waxaad qabsanaysa iyo waxaa soo socda isu miisaan hadday deen nabadgelyo la'aanta iyo qaxa iyo isdilka iyo isirgeedka iyo ku kala guurku ay dani kugu jirtana oo dee aad caana ka dhamaysana waad ka dhamaysaa markaad miisaanto qofka maanta dagaal iyo dhibaato caana ka dhamaya waa keedi maasha allah saaxib yaali soo qabta dee ninka sare male waxaan aad baan ugu mahadcelinaynaa dhan inta jecel inay nagala qayb qaadato waqtigu saamixi waayo iyo inta nagala qayb qaadataba caawa aad baan uga mahadcelinaynaa hadafkeena iyo ujeedkeenu keliya waxa weeyaan waa ha la ilaaliyo nabadda ha la ilaaliyo weeye
absolute nabad hal ilaaliyo mo point wa point ugu weyn horta ku darsada anagu fariin kuna ma wadno qof kasta ah isagu aan xisbi ku taageersan yahay ama jecel yahay oo inuu soo baxo asi haate midina ka wada dhaxaysa jirta waa nabadgelyada nabadgelyada ka dhaxaysa qof waliba xisbi buu laabta ka jecel yahay doonaya inuu kaas soo baxo laakiin qabyaalada ku jiclaan hayay nin jeclaysan ay ku geyni ee adigu sida ka aad moodayso isleedahay kana maanta dalka iyo dadka dan ugu jirta raac absolute really waanu kala taagarsanahay oran maayo imika xisbigaasan taagarsanah balse sadex waxaan ka codsanayaa dhammaan asxaabta daawanaysa barnaamijka inaanay soo wicin waayo waxa ka weyn qof inaan gaar u wada hadalo waqti badan baraysanaa qof gaar u wada hadalo laakiin saaxiib ilcaawo waa habeenka koobaad ee aan barnaamijka muhiimka doonayo inaan bulshadeeda kala qayb qaato marka waqti badan oo inaga badan oo isku wareysano waynu haysanaa wada saaxiib saddexda xisbi mid kamid ah baan anigu jeclahay doonayaa inuu macnaha soo baxo laabta ku haysta waa laabtan laakiin waayahayga ku haysta absolutely yeli waanu ololeeyaa bijkayga ahaan laakiin halkan caawa fariinta ninka qaaliga madaxda ah ee abwaanka ee dadka u dhaxeeya oo caawa uga tabinayo halkan ayaanu la wadaagaynaa allah ku sharfa saa waxaanu jecelahay inaanu anaguna baaqas ku la xoojino si ay dadku u fahmaan inaanay wax qabyaalada jirin ee ay ku doortaan qof ay doonayaan qof waliba xorriyadiisa absolute aamina maxamed salawaad baan ku salaaminaa aad iyo aad baan ku salaaminaa walaal maamina dhammaantiin horta aad iyo aad baan idin salaamayaa aamina maxamed suniga gura waa qodhiga madaxweyne yaasin cabdi raxmaan yasmin ba yasmin walaal aad iyo aad baan ku salaamayaa maxamed sulmaatay yasmin walaal aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaantiin waad salaamayaa aad baan ku salaamayaa anigana aamina akhyaartu dhan waa salaamayaa dhammaantiin waad wada salaamayaa hadaba qofka ninka kaa ku xigaan soo qabanayaa insha allah wixii intaa ka dambeeyana waxaa laga yaabaa ma asmac malihid saaxib halkii lagaa soo qabanayay daadin waan kugu soo daynay laakiin ma suurtagelayso thank you so much aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay xaliimo umal walaal aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal walaal qaali aad iyo aad baad u mahadsantahay waan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo ilaa iyo dhowr iyo konta jeer baan ku salaamayaa adiga iyo asxaabta kale dhammaantiin waa idin wada salaamayaa calaykum asalaam nadra wacalaykum asalaam soo dhawaada waxa weeyaan barnaamijkana dee xagga horaan kaga soo hadalay garaansa mawduucaan ka hadlaynay wixii dambe waa iska dhaadhaadoon waynu isla wada fahanay in bulshadadani ugu jirto qof kale bulshadadani uguma jirtee silac iyo dagaalka iyo baaba iyo burburka ugu jirtaayo bal imika fartagtay hadaba waxaad xasuusaa asxaabta murtidaadii bay kulley inta badan dadka ugu taageeraan markaasi aanay u caajisina amba hadalkaaga badan aanay u dhibsan murtidaadii waa inaad xasuusaa hadal badan dhibsadan managa isaragnaba imanka caawa iga hore laakiin murtidaadana xasuusaa waxaa lagu bartaa murti ah absolutely gabayadii mid ka mid aan iyadana idiin soo qaban doonaa insha allah kulley gabayadayda waa wada daawataan wada dhegeysataan inta badanka imanka dee wax soo saar fara badan malihi laakiin gabayadaydii hore aan tirin jiray waxaa jirta asxaab badan oo aad ugu xudhan oo saaxiibaday oo waxa weeyaan dhegeysta gabayadii iyaga ka doonaysaan caawa inaan dibadii ka xasuusiyeen xagga hoose igu soo qori doontaan laakiin iminka waxaan raadinayaa hal qof aadanay soo qabo malaha waa kusoo qaban lahaa habboonay walaal waan kusoo qaban lahaa laakiin wuxuunu lahayn wuunu ku active garaysnayn walaal quruxo aad iyo aad baan walaal kuu salaamaya suuri waan ka xumay walaalo absolutely madra walaal qaali aada baan idiin salaamaya dhammaantiin war ani cabdullaahi khaliif maxamuud baan soo qabanaya soo maaha cabdullaahi khaliif maxamuud baan soo qabanayaa waa shaksi aad iyo aad u qalbi wanaagsan oo nimaan saaxiibo nahay waa nin in badan magaran cabdullaahi khaliif maxamuud saaxib salaan sare waa idin salaamay asxaabta waa ku salaanay saaxib qaali waxa weeyaan barnaamijka aanu ka hadlayna caawa waxaan u malaynayaa inaad nala socotay markii hore mise imikaad soo gasho waan kugu soo celiya igu soo celi markii hore waa ka dhacay haddaan ku soo laabtay saaxib waxaan ka hadlaynay waad ogtahay iminka doorashadii waxa weeyaan somaliland taa soo dhow
aduguna waxa tahay in wax hooga talaqabeen oo aanu saaxiibannahay in badan aan magaranaysay aqaano oo talaqabeen oo ka soo jeeda dawladda Puntland ee aanu saaxiibadanahay ee jaarkanahay taawo inaan shacabka reer Somaliland maadaama ay doorashadu ku soo socoto aan la dardaarmo oo aan ilaahdo olole hawlaha soo dhameyska soo dhamaaday qof walba codkaagu hadii lagu soo baxo iyo hadii lagu dhaco labadaba ku qana waa sax adna xaq baad u leedahay waxa inta mowduuca ma waxa weeyaan maanta Puntland baabaad noo matee shacaawo oo waxa weeyaan raygaagaad ka dhiibanaysa waxa weey warnimada iyo soomaalnimada iyo waxa la isku leeyahay iyo tala waxa aad nasiinayso waan kugu taageersanay isoo qabargaatina horaan ka soo qabtay adaa hadalka u baxaya walaani yahay maasha Allah waxa weey Somaliland horta wax adduunka ka jirta waxa jirta Somaliland geeyiga Soomaalida marka la yiraahdo Somaliland waxa weey calanka ugu sida oo ugu horeysa taasna waxa weey dimuqraadiyada ma garad sax marka de adduunka dhan hadda adey asxaaba horeysa wadanka marka doorasho ka jiddo intaas oo waxa weey hadda Somaliland ba ilaa saddex xisbiba hadda doorashada ka qayb galeysan u maleynaya laakiin wadamada waxa jira saddon asxaab xisbi illa labaatan xisbi ay doorasho u tartantaa jidda sax haddana saasoo ay tahay de xisbigii soo baxa ee cod ku soo baxa markaas la wada hambalyeeyo la'anna doorashaduna waa dhamaanaysaayo dee waa sanadihiiba mar weeye laakiin waxa haraya oo marnaba aan laga tegin waa dowladnimada Soomaaliland xisbi ma lahan dadka wadale absolutely marka waxa weeye waxaan dadka reer Soomaaliland aan u sheegahay nabad bay haystaan geeska Afrika geeyay dhan oo ololahayo oo holacka kacayay bay waxa weeye meel uga yaalaano dad ammaan haysto oo dowladnimo haysto oo waxa weeye subaxdii habeenkiina nabad ku seexdo subaxdii nabad ku soo kaca weeye marka waxaa haysataan waa inaad garataan waxaana waa doorasho markasta nin reer Soomaaliland madaxtinimada qabanaya nin kulley Israa'iil nin Israa'iil kusoo jeedo madaxtinimada idin qabanaya markasta nin reer Soomaaliland madaxtinimada qabanaya waa sida marka waa in waxa weeye dimuqraadiyadda aad yacni ixtiraamtaan doorashada ixtiraamtaan qofkii soo baxana uu yahay madaxweynihiina sharciga ah dee dadka shacabka codkooda unbaana lagu kala baxayaa sax marka ha la ogaado doorashadu way dhammaanaysaa laakiin waxa haraya oo aakhirka imaanaya waa madaxweynaha Soomaaliland iyo waddankii Soomaaliland oo nabada baraara ah intaas weye sameyn nasuulka iyo khabarka intaas la iskugu imaanayaa markasta nabada iyo xasiloonida iyo aad haysataan iskaga ciyaarka markastana qof reer Soomaaliland oo muwaadina soo baxaya intaas ayaan kugu taakiidinayaa kuguna sii taageeraya saaxiib qali aad iyo aad baad u mahadsantahay walaaltinimada iyo waxa weeye Soomaalinimada la isku leeyahay waxa weeye waanadaas ugu muhiimsan iyadana waad nasiisay khayrkeeda Allah ku siiyo waxa weeyaan maanta aad iyo aad baad waxa weeye aan ugu baahnay garabkaaga iyo waanadaada iyo fikirkaaga waanan kaaga mahadcelinayna waxaan mar walba sanahay waan ognahay inay Soomaalinimada ay tahay wax aad u qaaliya oo aad walaaltinimo iyo jacayl aad noo qabto dartiis aad nuugula dardaarmayso inaanu nabadda iyo waxaanu haysano ilaashano ahay aad iyo aad laana waxa weeye Soomaaliland dhinac ay ku haysaayo dhinacyada amnaan macnaha waxa weeye midka tuug gooho wax igala fakara waa isoo qabtan waa isoo celiyaan ma ogta absolutely marka waxa weeye haddii Soomaaliland hoolo ka kaco holo iyo dabka anigu way isoo gaaraya marka in Soomaaliland nabad noqoto baraara noqoto dowladnimo ka jirto xasilooni ku jirto adinkan adiga lagu gaaray aniga dan igu jirtaa waa sidaa walaale waa sidaa waxa weeye waanu taageeraynaa haddii wadani soo baxo haddii cid soo baxo haddii kulmiyo soo baxo markasta waxa weeye mid siilaaya ka liita mid daahiri ah ka liita mid cigaal ka liita ma soo baxayo markasta mid iyaga lamida ama kasii fiican ba soo baxaya marka waxa idin rajaynayaa dowladnimo wanaag ammaanka ah haysataan waxa weeye ku fara adeega intaas weeye waxa macnaha sameynaya saaxib qala aad iyo aad baan ku salaamayaa Cabdulcaywaana kaaga mahadcelinaya asxaabtuna dhammaan way kaaga mahadcelinaysa xagga hoose commentiska marka waxa weeyaan waxaan ku leeyahay war wanaaga aad nafartay khayrkiisa Allah ku waafajiyo adigana ha ku siiyo amiin amiin aad iyo aad baa idin salaamayaa aad iyo aad baan mar labaad iyo masdaxaad dhammaantood ku salaamayaa waa ku wada salaamayaa dhammaan asxaabtu saaxib ayaa mudan yahay ayaa Ilyas Ilyas may abtigay aaway abtigay aan samsam yaa samsam abtigay xagga soo mar abtigay aan ku soo qabtay samsam Cabdi Liban aad baan ku salaamay aad yar macaane mar baan halka ka halacsaday
أبت قال حق وصل صامر عن كسقف في الياس سجس برع الكاستن وكارك يوحى هلي عن لما نصاحب من هاي والدولة أساس العبد اللي بن والله السلام قال إن هذا الكوكس السلام إذا ما هو السلام يا خيار تقييمة هي قدر أنت مثلا ها سمسم عبد اللي بن ولا الغالي وأنك سلام يا وحويا الياس سجس برع أبت حق وصل صامر هدو كشروي يا أبت الياس سجس برع علي آدم تربي قبط الدين علي آدم تربي أوي ناي ناي مدار يسوي حوي حسوق بنا يلا بدنا نبى سوق بنا يا وسيا حنا يا دلها يكديكو رجال سوق بنا وسابع وسوق بنا لا سوق بدي عادي أمو هين أورها بلد بن أركي واندوري إلى سوق لكن عادي أمو هين أقول هاي سوق بنا ما شاء العدالة رامته العدالة ورياه محمد دستور صاحب قائد ادي اد بانكو سلام يا سلام وي جرت قدومي ادي اد بانكو سلام يا صاحب صاحب يقو قاري ابات هي ارغتداد يو كسو قيب غلكا برنامجكا داونيس ادي اد بانو فرحسن هي صاحب وانا كو سلام يا قلبي غين يدن كا سلام يا صاحب اسي يشرف يا كرامك نولو الى حدر ادو ما اركو الياس اس برعو حدر الكاسن كاركي لكنن وحوغا inna la dardaarmay walaalkeena baa ku jiray qadka laakin waxaan soo qabanayaa isoo qabo ahmed xasan baan soo qabanayaa ma abla soo qabanayaa ahmed xasan soo qabtaa ragana yaa abla abla ahmed xasan baan soo qabanayaa ninka sanad soo qabanayaa inta kalena waa ku xigsiinaya iliya asagas bar cadu inta soo galo youtube aan xasan oo horo saaxib ahmed xasan oo ahmed xasan أحمد حسن أبو بسي قدومي حوي أنا وقت ضايعي سوق الشكدي هرقيسة الشكدي هرقيسة وين دار تاي صاحب يا سوق ولا ما تم سوق كل ساعة أنا من ما لا ما كان ونكاس لهذا هاي واتنا فيرو واتنا أمنا سقاب ساعة سوق ما تم سوق كل ساعة أقول لهذا وسوق بنا يابا امنه ولا لا عادي ما كوصلنا قبا ولا لا كدخصو وكغوا وكغوا لكن نقف كان كلام كيو يا ورا بو ام بار سوق قبا صاحب انك اصلا سوق بنا يا اني عارف نقول كانوا ما عادي ماها نفوت نكاس عادي ما صاحب وان كحما كوما اكتف كريسنا عادي انا وقصاق الله ما ان شاء الله ويلكاس وكلي اياس وبان تاني بفلا عن الله بساطة هم وروحنا عن وحويا عن ما نجي بعد حسبي دي لصقش مركا واحد لاي هاي علي آدم تربي أوي علي آدم تربي أوي علي آدم تربي ماركو علي آدم تربي هالكاس أصحاب بدهم بيقول السوق أبو أنا مصاد السوق أبو هندو سوق أبو هندو دي ورا الكوما الكوما أكتف كريسنا هندو الثاني ورا الكوما أكتف كريسنا كم السوق أبو كرو وان شاء الله انا كسوق بسوي والله لكن وانا كسوق بسوي وكاس عربي ان وحنا مرة يا قنتي قبل قبدي برنامجك اي عاوة هالكاس سوي نوغو يا كانيسا وردردارا نو وحوي يعني سوقمو كوين هارين وردردارا احمد نور فيربل يا احمد نور يوسف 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 عبد الحسين مكا ايقا السلام صاحب ولك عبتك هوي راشد يوسف عبد الحسين والسلام من الناس صاحب أنا أقول سلام يا يوسف أنا أقول سلام يا أسكده سيدة برانا كوراتي أنا أقول سلام يا لمانتي وسلام منا وحلاه هاي لمانتي نويد وده سلام يا نكاس يا بلو مركب لمانتي عادي عاد بعدين سلام منا وحلاه هاي وروح ينوب لنا ينعد مقرن إساعي
إنا مقرنا يساعد أمان كاس ولقوا ولا الشقية أصحاب تقالقة كده ملا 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 هند معقود عم كوأك تفجرس نبي كده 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 ما كره هاس كره ولا كان أبداني سلام يا نين كستان ديدك هذا الكوع أنا هين ولا يا هذا المناكسيه إلى أن لك لبريو هذا لنا لك لور كرن أقسمهن على اسم موتورات موتور على اسم ما سيسه أرمي على اسم وهذا كان ما يسوى الشيخ اللي وهو والنيو أنا ضايق تورن ما هي اسمه موتور عادي مركا وحوي يا أصحابي إن شاء الله كل أنت دم بروح السلة ما عندك قلت لنا كأنه قلت هذا يعني كنا قطن تحمس يسوى كرن يا كاس مركا waxa leeyahay tan ogaa waan Soomaaliland ku xiran miya isagana la soo daayay baa leeyahay ninka wadaga dambigiisa lagu qaadaa wax kala bsaday hadii kala la dhahay la soo daayo aan waqti ku xirnayn swaato iyo argiisa cadi aad iyo aad baan salaamay nur dhaanta saaxib aad baan ku salaamay bashiir cabdi aad baan ku salaamay dhamaanta xaqulada ay wadanaya xaqulada أبو السلام أنا يودني مني أماي ده أنا كل ما هذا هو تهادت كهذا الشيء تهادت ومو يدنا تهدي كهذا الشيء عادم تهدي كهذا ما فهمت أفضل وباو حوي قلب قلب واي سوق هذا تاجر سنتاي وإن شاء الله دي ده أنا لا تشوفنا وعذين كريم قلبي ومقرنس مركب حوي هل كنا سنادق المثل ولا قعدين معي هذا ترتيب يده كل ميتين بقى يهدأ ميتين المركب حلا إن شاء الله وكلا كرن ما نقول استدمانتين سلام يا عدي يا صعب مو ذن مطان صاحب عدي عاد بانكو سلام يا فرحب بيتها أنا وين العاو هلك أصحاب ذنو أنا إن بدن كلا بعدني أنا هلك قرالله ضر يا كاركو وأنا دقي يا صاحب ترى سلام كلا سلام جود هاي صاحب دمانتي وانك جدون وحي النبوي ذك جدون يصح أنا هدوء تفارقين يا وحبا وذيكا يا سلامة هنصور نوا وذيكا يا صاحب بارك سيدة قوي بان ترنى يا ايوان كبح يا مركا مغيس كده هلك قوي يا مديكا قسي تغي يا نور قوي وشعيلا نسوكين دبادق يا إن شاء الله بن الله كريم هلك قوران دي حقا مغام يسا ها مرتدوا انت كليه اللي قودة شوكي قوي نغطورة يا أبوانك نور قوي يا مديكا قسي تغي يا وحيين طالما كويس تعلاي سليبا نقوم يستمس كويس وهاي انت بوان كهلا لا بدا بالنص مش كايدا مكسيك نو مكسيك القرار قلنا بالك ولا هيا دي سيدا يو بشي الله هذا مركا واحد الله يحي واحد الله يحي ان شاء الله بدون الله كريم واحد دي بلا بيا ويدين بلا بيا شلا عدن كوي قبا قلبي قواسيت لنا يا تعيل كان غين ماهن واسيت تشبا ياديو تشانغرير كان عاشق مربان جي هذا ايغاي جاها غويلك اركا وجيرغو يا يچمچم لينتا سوت كان كهلاي جي مروانا غي يچرك دبسن جوغاغا سمن شلقسن قورتا دا جيم سيغيغا اديغا كو يال توقنا مالين تعال كي درتا بان درتي خد الله يا الله جيف سيغ وردان كاغا تي چمشدادي الله جيرلو ادرادد ملدو چربا حاغا الله جير يا حنون بار عمر اي ودي جيركينا جيشن سي حقلبان كو هيايو جعيل ديغاي ciiraan ku yara waan qabaa celkan caashada ee tahay limada uu ku dilay celaq sanad oo ka jabdan baan ila soo mareen sax waan ku jirgooyay jaliil baan bariyay inaan ka helo taanu jeelamay jeega lamad yeeda jiitay manta walaal hagan hayga soo wacan sooniga ku sheegay ma hagan bir shufar baa ma walaal qaya marka walaal qali mar dambe hagan hayga soo wacan kursi wad gabadhin ha
حقاً مرضى ما هي قصة وعنا أصحاب تقاليقة وايو وحدوني يقنتي قبل قودي برمامش كون كسي بحي وحدوني إنا دور قوي ما دامي أصحابك هكو ترتير هادين عادي قوان دور قوي نجي ستيقين هبح عان دين ستريو روحان دي كو حكسيني يا هادين نقبي كراو الله يرحمه تنتقرد عاد بانكو سلامي صاحب معان ها تنتقرد صاحب عاد بانكو سلامي دمانتي أصحابتم قعيدة دمو دو شيشي كرا لكن دمانتو دمو دو السلامي ها waxaan ku xigsiinaya tix kale oo leedahay sawahayga iyo hadaan haysto kor u qaado hibashada kalgacal kan qabo iyo heerka noloshayda hamigay uu sii kordha heshna waa qacay iyo waaw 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 iyo raad caalba ay ku qabay ibadan caalada dhowr bilood hoos hadna kala qaad iyo hoos ila la joogbaan laha oo hagaf ka dheerayo halkii doonto geeyaan lahayn iyo tim waagaa salaam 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 ambaliya irad ki dalaya halkaan istaagaba hibay ku halan halay horimaay ruux dhimar uu hadal diqsi hadimada jacaylkii halay haabtani garay hareeriga sidii saad baxday iyo hamashka geedaayo habla kale dhamaantood hibay ka helaasaday hoqaadkana dhameysbaatii heegan urbadan wallahi boo hal bawle hadmaan wada gashay iyo hal istaqaarkii hilaa ruux sidii sad qalbiga hore u qaadayo harab buuxda baadii tu haabad geliyay halkii baan ku sugaya hibay hadaladeeni hadma faan aan ka way كمان هادينا وان هيا وين نور راعي صح وحنا دي وحوي يعني قرط سلسلة دا تعايلكو مركز كاسو عطو وحن باي كودا ما نيسا وما ايادو او تعايل كالغشة كان يو لأمانا يو لليلاه وواقو ما تانو قوليستي تحانها ها اي وما وحي كودا ما نيسا يدو للي هاي ادا وحنو ايانا قاتل هبار غبطيها حد ما قاتل صح سرنا كمل اللي دول البحان سوانا يا عمال استمر كمها صمت كمها بصدوق وجديد وين سلوبنا صح توقف قد وحش عليه نحن كل شقاي خرحة نمر دكتور نحن تنا مر دكتور سموك لا وضبه حاول مر دكتور وسكب حس وضع وانا يسوي ما بدريمي وانا دقع مو هين لكن درين كان دقع كده درين ويا قلبي هو ماشي كذي وقف هو جان كرتها ماشي كذي عدو هو جان سم كرتها وقلبي جاي من رجع تعال بكوي من رجع تعال بكوي نو نكي عبوان سيد الرابع بل ها الرابع لو كلي هون أرجع ويوم حنخش ريا أنا جاو قوي نو استوي صح بلد لي ما هو ما هو الرصاصة ها لو وحكوا يجلوا هذا كورة أمسوا تعال بكوي نرجع هذا كورة أمسوا رخي نود ناسدين رولي دراري يهبين وما نصري أفراد بام فيلايا رولي دراري يهبين ليه المطبانة هيردن كده تابو قلبنا دواع كجيا adna dad imi si ana dhonge waran aniga badin bila chaayil way dibayaan sax inta igu dhacay bay hadheer igu dhalaaleen aba aba dulka waxaan marayaa si dhama la baabo dirta kama qamaado xaskan soo dhambalaya sax goortii ruwayir ciyaan dhagina loo saxday goortii dhawaaqyada goon soo dhalaashaday sax dulkun baan xariiqay si dhama aan tibay bayil bayna mudayirti buu xal loo shuba ayay shidiga go kulo dadan baa jira oo dhig fiicnaanta iyo dhar bakarro sax aanu basti dhah koob lay ku ka dhiga sax ku dhaqaajin way wax dowl balaneeyo sax halka iyada maxmuud san laga hadlay ala shaqo ku way waxaad muri way hadal qalla soo taaso maxmuud san abwaan wallahi horta wasi wada in aan tidi awada maqasho waxa way waxa u maleenaa in ay waxa way saxayso in aan tahay wallahi dani horta dadka waxa way asxaabtu horta dad maqasho qof kaas ayma hay aan kugu diray cabd xakiin oo miyoon ordan looma laakiin mid gaaray taasay wax ku qaadanay soomaali ha orday horta aan bulshada mid tiraa sax hadii mid ka doocay ku hayaa adeeti maado haa wadu taa cayl bay hayaa haa
sayda quriya markaa iga tirinaysa adey oo maxaa la tiray qof kasto oo jacayl hayo inkoo un baan anigu idin ka sameeyaa sax soo moogidin adiga laftiga aan doonayo telefoon dibadda la wareegayo laanta wallahi inaan nolaan kareen baan gabi ka tiray aniga waxaan ku diinay yalla ku diinay aska laad keenayo waxa wili maanso adiga kugu socota amba jacaylkaaga amba dhintaada ma tirisa yaa aniga waxaan daa naftaada ka sameeyay le ha ay waxa tirta tix gabayo aan tiriyo la yiraahdo aan tixgaba yahay nafti la kasmeeyay ba jirtaa waana ta ugu dambeysay suugaantayda ba dhawaan soo baxday waa gartay intan qurbaha joogay waxaan umaan inay laba ka saddex ka weeyba aan tiriyo caadi ah waxa weeye iyada laakiin ugu dambeysay waa tii maxaa ku gursan yahayna maxaa ku gursan yahay su'aashaasi wadnaa cadaysad ba tan ugu tiri ahay laakiin horta intan aan taagrin aan ku yara socdo aan dhameeyo qisadan anigu aan daraar iyo habeen hooyanin oo luumay anigu aan figameerayo hal saddex jiiraayay anigu waxa wada sare sidii hadda mar duulay oo aan yirtay hamigu raaciyo hibakii eegayay ayuun baan hameeyo dhawaan hoos u fiirsada sax inkastoo hareer ugu timaad hadal la soo qaaday haasaa wehini waxaad la hindi waasteenba hadduu aqal hanaan leeyahay iyo hoose iyo muunad dhalinyaradu heeg wada tahay oo u hambalyeynayso inkastoo culus loo riday inkastoo culus loo riday sax waa hoos riya faal oo sidigta himaal bixiyeed si yalaan halkaasaan rabaa iyo tudhay hadal keenaniyo mufan aye hooyadu waxay birleed ku hakan maayaan hoona yar ay dhaleen oo amran maayaan horadkooda ku nuugayna way hurdubayaan habeen bay ka gureenayaan waana la hubaa waa gartay halkaasay tagaan iyo dhalan idu ku yifana markaas ayaga kala tuntaan haraka waaweyn hadii dhanab ka qarbid hoogta tumaro marka hablaad dambaa marka ma waxaan dareelay marka waxaan dareelay aduu qisad dhacday bay ahaydo niman saaxiibannahay ba sidan qodman aan ka sameeyay aye laakiin markaa waxaan dhaleelay jacaylkii isaga ahaa iyo noloshii iyada ahayd iyo wixii markii amar waxaa si hadiiba lagu guuleysto systemka dambe ee soo baxaya iyo qofkan bini'aadamka ee qofka wadiga jacayl markii noloshii islaan systemka dambe iyo wajiyada dambe uu la soo baxayo inta ku isii wanaagsanaa lagu jacayl xareysto kuwa kale la soo baxayo ee han deediiday magaranaysa waa garta marka waxaad arkaysaa had iyo jeer marka uu laba qof sugaansanayaan ma ay isbaranayaan qof waliba wuxuu soo bandhigayaa screen safarka soo dhigaya inta ugu wanaagsan dabacdiisa dabcan anigu adoo soo jeeda ma seexdan wallaahi ba iga tahay xabiibi waxaan ahay xitaa magacaagana ilaa ilaaha dhowna xaawaayi ba odhanaya mogtaa qof kasta wixii uu isleeyay marka waa lagu jeclaan karaya uma ugu muhiimsan waxba hore soo dhigaya inantu waxay iska dhigaysaa wax yar oo aan laga sheekayn karin wax yar aan caadi ahayn malaa'ig keligeed adduunka joogta anigu maana waxa weeyaan wallaahi inaan markaan kacay subaxdii aan wax ku diyaarin ma dareenteen inaan kacay waxaasaa lagu wada sheekay hadhow sagaaladayda horda arkistaan ma garanaysa waxaan ka wadaa tixdaa dambe adigu faahfaahinteedii ila gashay waxa weeyaan qofku markii wejigii wanaagsanaa lagu bartay laga waayo ee weji kale la soo baxo waa mi subxaanalla waa dhibaato haddii aan halkaa kasii gudbo oo aan xaggaayo usii kicitimo jacaylka kusii socda waxaa jirtaa tix gabada hooyaduna gaabano aan dhowaan tiriyay oo la yidhaahdo inkastoo xidhiidhaan midday xulata laabtaadu xiisaa jacaylkuna intaa xulayo maankiina oo aada xog weyn kala heshaan xaaladaha taagan hayeesis ma yeeshtaan haddaan xaadir loo wadina xabiibida isgaarsiintu waa xilqitaan qulac xuuraanka iimaduna waa xiisada nacay haddaad maantaba gabadh iimada kala sheekaysato maxay soo koranaysa haddaan la wada joogin oo markaa magaranaysaa ay waqtiga iyo waayaha iyo nasiibku idin mideyn uma magaranaysaa aydaan halkaaba iyada joogta ismeersan maantaba waa kujecladaa lala galgalanayo ma xitaa haddii baad kalsooni ka qabto ay gabadhadeeto aad meersatay haba kaa dheeraatay waa alxamdulilah wax la garta waxaa la rag laakiin waxa weeyaan haye laakiin waxa weeyaan laakiin waxa weeyaan qof aanan wada joogin oo aan waan ku jecelahay baan ku qiimeynayaa iga fog oo aan intaasoo sanadood ee xabiibda isgaarsiintu waa xiqitaan qulay xuuraanka imaduna waa xiisada nacay haddaad xuura lacayn dumar hesho oo aad xaas ka dhiganayso ood xubnaha daawato iyo xaadda dhabankeeda xaafidulquraan ay tahay diinta lagu xeeray waalidkeed xadiiska u dhigay iyo xeerka gurigeeda inanta xumaanaan lahayn iyo xaakin sharaf siiya xagun bay ka bibooda haddaan xari gursoohan marka wuxuun baan ka wadaa macnuhu wuxuu yahay inaad labada qof marka ay noloshooda isku qancaan ay arkaan qofkana qofkan dabacadiisa ka hela inay ismeersadaan oo noloshan dheer iyo xabiibdan iyo iimadan iyo balaayadan iyo baaskan iyo waxaaba layska dhaafaniyo oo sidaa laysku magaranaysa hawsha lagu soo duugooyo qaarna waa isku diraysa hayo
isku diri ma ayaan waxan leeyahay ismeersadaba anigu waligeey cid isku ma dirin aan heshiisiyo muujiyo qalbi xab xabaan iska hor dadkii jecel baan sii jecelahayo imika hadduu qof ugu dhaa jecel bay hayaa isaga baan jecelaadaayo qofka uu jecel yahay ku jecel abwaan oo dhan saasay markay kala tagaana waan xanaaqayo waxaan la damxay isku leysan dad walwalan baa tiino anigu waxaan jecel dadkii jecelba isku ma dirayo haddaba tixdin gabayga hayda aan u soo noqday aad weydiisay anigu naftayda aan ka sameeyay diyaar guba naftayda kama sameeyayna su'aal bulshada ka timid uun baa wadnay cadaysay baad u jawaabisay haa su'aashaas waxay uun isugu soo biyo shubanays garaad waxaad u guursan weyday ilaa imika waa tan waxaan ku yurub yaan baad noqotay war yurub yaan baa ka horba waxa weeyaan waxay ugu dhahdeen sikiri yaraa saaxiibada ahayd iyo kuwii kale iskuulkii kuwa taayirada wadeeriyeen tirteen iyo kuwa qaran fulayaasha wixii baa awooyaal bay noqdeen bay guulaan waa garatay ma fahan xabsoo taagay xabsoo taagay aad u guursan weyday dhimanta dabada tana hal gabay baan ka tiriyay ستين أحمد ولا القرحة هذه أذبان كون سلام هل قبل يبان كتير يوم برشاد وقول شو أبي سكان السيد على يوتيوب كلوج اللي ما ننتي سؤال شخص واحد مبدأ إنه يصنع نقشة ده فرع بدنا دي كي يراب طيب وأنا قال لي جور سوق يوم كنا وقها بلينا حنا السيد على جور سوق إنسان وقوم هاد سنتين جور سوق أنا جواب ده دمني دي سوسي بدو أنا مركا روحي ورني سات ثلاثة قبل يجاه نك دو كره يقو سؤال ده هني واقو qayb hore ee maasadan gabaygan waxaan kaga hadlayaa gabadha aan waxaan kaga hadlayaa inuu qof baahanay wuxuu u baahnaa diiri karin hadaan anigu maanta gabadh waan u baahanahay waxaas waan u baahan qof kasto lamaane uu u baahan yahay laakiin hadii aan qofka aan u baahanin heli lahaa inaan daayeen baan marka hore sheegayaa marka labaadna astaamaha ay leedahay iyo systemkii aan sheegayaa qofku waxaan qaadi karo sirta nolosha ku faahfaahin sirta nolosha waa inta kaliya isla fahmi la yahay inta la isla fahmo dadka isma diidan adduunkan waa garatay inta markan ka yimaado waxaan kaga hadlayaa astaamaheeda iyo systemkeeda kaga hadlayaa dhaqamadeeda kala gidsan markan taa kasoo gudbana waxay ila baydhay inaan rag la taliyo ilaahdo wartaas oo kale raadsado kuwa kale iska daayay haye kama dambaystay waxaan leeyahay ilaahay baan taana kasoo yeeyay waa gartay markaa waxay oranaysaa ninkii door ku raago su'aal dhihini waa koowi doorkii yahay habeenkii intaa way dawamayaan haye shee difaac baan galo dadkii waan xulay nimay gacanta dandamisa doobay ugu baaqday isagoo ma diiday dhanka uu durduriya haddii nin baahan aanasi isagu qaadanaya isagu baday gacanta isku ma dirin haye isagoo ma diiday dhanka uu durduriyaaye tul martanan habween kala baxo daayin waan sugi inda diirilay suuliya liidka lagu daahay dibna dhuxula dabarkii ilkaha daawashada fiican midabkana dambari bay tahay iyo diirka fiixiga ee dawiil aad u dheer maaha iyo gaaban dugu faa waa garta dhuxween dulin dulceynaysa iyo dhuubna dubayowday dooxiga maaha iyo midan doonayo kale waa inay darmaan jimir san liya daadax noqota waxaa kamid daadax war bil waxa weey furuca gadeed waxa loo baahan yahay ku dhex galinayo maadaama dad jaamur jiraa ku wada fahmaan qoladaas ay iska wada haye waa inay darmaan jimir san liya daadax noqota haye tuqan maaha duul ay ci soo daalan baa jira ee dabna maaha iyo qeyla badan do dawligeeda waa diirimaad aan maan laga dareemin waa dira dira hashay daan watiyo dumiyo waa buuxa dabka xaasid maan tuushido iyo daalin kala tuura qaar baa durbaan loo tumaa oo dadka samihiya waa daacad ruuxi jecel aan la kala dilin waxbayay doctor caana waxaan idin diintii xishoodka misana loogu dawgalaya dariiqa markay marayso iyo daaradaha suuqa dadku waa markhaatiye haddii daaqad laga eego weynay iyo khayr qabtaa daris ku sheega feerahaas iska ilaadaan gabadhaas gabadhi garaad ha wallahi waa gabadh doocaysan warriyooyi kama garanaysan weynay duciya khayr qabtaa daris ku sheega waxbay doctor aan haya daabici ahaana waa intoon dan yeeshaa oo habeen durugsanaada ayaa damin maaha ruuxan cilmiga looga soo dirin damin maaha ruuxan cilmiga looga soo dirin haddii ay dagaal badan tahay dacar ku leebsiiso inkastoo dulqaad leedahay hadduu wax uga boodo markay colaadi dantaa dagaalka soo gaadho maddaysay waraaqdaydii kan dalab kugu yaana duqbay kaa dhigtaa oo waqtiga way dudubisaay waa inaad ka durugtaan midhaba dignan culus tiran tiraha shaydaan wato waa inaad ka durugtaan midhaba dignan culus iyadoo tuskii kuuda dabac ku maalayso ee urtu dabarkii jirta doob la gaban weyday diirtu ma naqi soo baxay dalamka siisaaya daaqii dhanku kaa jiro baa lagu dareeshaa waa deen qalbiga aadamo mana dar yeelaane dumarta ugu roon baan sidii deerta sugayaa daa uu islamood gaaradii deeqa waan heliyey war hay duca ducaynina intaa waa dawaraya waa jawaabtaa si samarka bulshada haa shaashud ma ka yaraatay markaa way iga yaraatay waxaan kaloo halkaa aan kulli
كل اللي تحضر يضع لما يسترن بيوتيوب كوتشرت هذا واحد من الدوايا ده دم بيقلوا عطنا وصف كبياش فيها ورانا رقصة اللي ذا وان كب وبودي وسدى يا هيد أمان ترن وايو مدة كسر الكتيم كأنت عن تري أنت كده بيسينة وقت شيء داني بلاي أنا كوتشي نروح وانو كرا ودنيو واحد من الدو حوجا إن أمريكا قبل شدي سجان تيسدى أنا قبل تري إن يقصوا يران يسوا إن ترن تيدي وسدى أول أبين كيله هي سوق قدوة شارينا وحتريو لكن قبل شدي دوي قصوا يران يس حفظ هذه ها مركب واحد كعذر دارنا يا هدي تحرى سيابه خراو لبي 60 أي ترتو أصلاً كيرة جدسن وحنا ليه صاحب تلقى عليها تاجرية شيء تلقى عليها ولا له يجا إن شاء الله هاي يوتيوب كيات كقول دونتان إن شاء الله سجاد يدور لما يسترن يدور أو مكران يسألن كفا فحسن أتكرس عن دونتان يسوق واحد دم بيع عن تريبة سجنا يدنا يوتيوب كتكرس عن دونتان وحنا ليه هاي لما أنتين يا لما أنت يا وندوع كل هذا نصو جابس أبوان ونصو جابس كل هذا والله أنا والله أنت أنك حس السنة يوم بان هذا سؤال شاكر سوى هذا صاحب كروب لا يقول مقرن سيقول سو كذي أنت أنك حس السنة والله وأنك مري تحلى يلا لكن إن شاء الله وذكرها اللي قلنا ليه هدي عن يرتي تبي حق يوتيوب كذي إذا نكرس عنده أنت هذا صعب أنت أقدر ساعة أنت وحنا أقدر يا بحيث يقول أنك سنة إذن الشيء وحويا إن منطق ولي فريه إنه ويدين بيت قبان ودن كين ويدين بيت قبع محان الشواح ولي بقى عمتي إنه كتران برنا بدي إننا إلى الشراء وفك الدون إسان نوع عضي يدن غراد يده انت أقول إنه كلها نحايا كي إما دواء بالسومال للمبدأ كي إما دواء ملحويني دواء ملحوينة وعوى إما سفع عن الرسول دوي إن معنا قبيالة الأسكيرة محمد محمد بارش محمد بردالي محمد بردالي الصاحب قال عادي يد مانكو السلام يا قلت يا قبل قبدي واحد ديك قلت يا ور بالكل انضم بروح السلع اصحاب تقالي قهن عاد كوتش على هالكن يقول ترتب ما سدى ما سدى ما سدى حيتنش وحن راح سدى نقرد روحي كل هذا مركة لقى شدة دي ما سايك كتكتي روحي كل هذا مركة لقى شدة دي ما سقى عليه والله يرتب ما سدى نكن صاحب كي يمكن لا تجوا إن الهلابورة أحمد اللي أنا صاحب النهيد وانكر إلا وين ما نصدق إني وحبين كي أديم رنيس ما أدو ما حسبت هدا أصحابتي ده اللي ذاك تي ما هو حويا ما نصدق يلا إن شاء الله لما يسترن بان هذا يا أبو صاحب بارو ما حسنت هاي نكن اللي جه يكتو أيها هفيق يقول سود عين أيه أبسلوت وان حسوسة يعني هالك واحد كأركي وان سلام يا صاحب كي عم بس ترسلام صح وقال عادي عبد مقول سلام يا عشان إحنا سلام لنا ولاش عشان عشان عبد الرزاق عاشو عليكم السلام والله لما أنتي عادي عبد مندين سلام يا هبل يهبل يهبل كم سوكو بكرر لكن لما أنتي والله وإذا تشعله قلب جين يده أيام ذيك السلام يا والله أصحاب حقوق درت عادي فرحان محمد شامع ما شاء الله كم بتيجي شو قرايا أنا بكيله ورد أنا وأصحابته وأستعله والله عليكم السلام يا نور الله كودي كانوا قوي شبه الشيء ده نقول ترتهم بأنو كفوا قلنا هدي يجونا مقرانيس أي أنا قد طلع نور عن حكنا كوب حسنين وحلو حنا نو كهذا الله ووحي جدا نقول ترتو ولميات أركتين أنا قوي واحد بالشيء ده نقول ترين كهلين مركب حلايا أنا قوي إدقارنا تاركي في مصر إدقارنا يعني حبيس إدقاره ومتها قرنا وحي بالشوين تدا نقول ترتهم بأنو مرول بك هذا الله إذن كنا سنو قرب تاجنتين أمر بالرياضة نو تاجر سنتين وادي كمان قلنا صاحب قال أمباستور صدام فرح سياسي عادي عاد بنقول سلام الساحب قال عادي عاد برضو ما تسنتهاي قدومي أيان عثمان حيتم حاي سنة ممتاز ولا وان وانك سلام لنا لما أنت عادي عاد بنقول سلام لنا حاي ساحب ها واحد قلت لي يا سدى أيو هبين وناكسن مع السلامة هردونا أحسن يوم قرني ساي سلاس أيها ينوبلون يا أحذية توس توس جود نخت هلا جماعة أشاح بدون السلام لي السلام لنا والسلام لنا وحن نهاي أول شيء من أحسن أنت يا نوخت قصلك هذا ناي عاد بنا ذيك مهل عدين لنا إن شاء الله هو ذي نسكت صوب قدرنا إن شاء الله كل أبو أنك قال لي هبنا لتشوجا أبو قشن لويمي وحن إن شاء الله ورتشين دونا إن أنا لق إذا لق عالم دونه وقتي ونعكسن. ولي بقول له نين هولير مهي. صوّد ما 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 صوّ
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.